barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af soomaaliga ee v o a da waana qaybtii koowaad sheekooyinkii iyo waayihii garaadwiilwaal dhegaystayaal goor lagu mala wen yahay inay ahayd bilowga qarnigii sagaaliyo tobnaad ayaa wiilwaal wuxuu ka soo ifbaxay galbeedka soomaalida gaar ahaan banka jigjiga iyo dhulka u ogogale ee ay iyadu ugu magac dheer tahay waxaa dhalay garaadkii qoladiisa u madaxda ahaa ee la odhan jiray garaad faarax garaad xirsi wiilkaasi markuu u dhashay ee loo mashxaradayna wuxuu garaadku ku sameeyey isaga aabbihiis wan weyn intuu gowracay ayuu xirsi ugu magac bixiyey waxay malaha la ahayd magacdaridaasi inay keeni karayso inanka uu awowgii ka raaca tilmaamihii wan wanaagsanaa ee uu lahaan jiray amaba lagu malaynayay iyada oo weli xambaarsan ayay hooyadii waxay xirsi ula kacday reer abtigiisa oo degaankoodu xagga bariga ahaa sabab ku jiiday nalooma sheegine halkaas ayay muddo dhowr gu ah kula maqnayd habkii nolosha reer aabbihii iyo midkii reer abtigii way kala duwanaayeen halka reer abtigii ay giddiwad xoolo raacata ka ahaayeen reer aabbihii xoolaha ka sokow waxay ahaayeen qodato daragga beerata oo inta badan aan guurguurina meelo aan kala durugsanayn ku nagaata sida la og yahayna labadaa hab nololeed dadka ku kala abtirsadaayo way kala anshi duwan yihiin muran badan iyo firfircooni xaddhaafa ayaa xoolo raacatada lagu xantaa beeraydana degganaan wax u fiirsi badan iyo faker aamusan dhidif iyo gacanta oo ka soo horraysa ayaa xoolo raacatada lagu tilmaamaa kol walba dirir bay u tooghayaan waxayna ku maahmaahan dagaal gondahaaga ayuu ka dhashaa beeraydana nabad jacayl iyo dulqaad badan ayaa lagu sheegaa waa laba dabeecadood oo labada hab nololeed ay ku kala gedisan yihiin dadkoodana lagu kala sooco xirsi oo kuray ah reer abtigii iyo geeltirannimana ku soo barbaaray ayaa galbeed iyo reer aabbihii dib ugu soo noqday ileen waa inankii garaadkii markiiba daymo siyaada ah ayaa loo yeeshay mase wiilasha kale ka fudfudud wiilasha kale ka firfircoon wiilasha kale ka waxtoyeesho badan wiilasha kale ka su'aala dhiiran wiilasha kalena ka qara badan oo ka dagaal aqoonsan intii meel isugu timaadaba isaga unbaa ka soo maray oo wax u teeleeyey isaga oo aan la magacaabin ayuu madax isaga dhigay isaga oo aan cidi u shuuminna waa u teliyey odayadii degmada midkood oo u fiirsaday ayaa yidhi warkani waa jinni boqor naanaystaas ayaa muddo loo yaqiin inkastoo waayadii dambe ay ka hadhayo loogu beddelay naanays kale oo ku dhegtay taariikhdana uu ku galay waa naanaysta uu caanka ilaa haddaba ku yahay ee ah wiilwaal weli isaga oo aan qaangaarin ayaa geesinimo dheeraada lagu arkay loona qiray maalintii uu 15 jirsaday ayuu colwadeen noqday guutooyinkii tolka ayuu ammaanduule u ahaaday da'daas oo kale wiil wiigal ka fooray mooye cid kale hogaamiyenimo kuma hanan jirin dagaal aqoon fardadhaarinimo iyo gacan fudayd lala yaabay ayaa barbaarnimadiiba lagu bartay weligiisna siday weliyeen cid ay isqabteeni nabarka lama horumarin feejignaan siyaada ah iyo tuhun joogto ah oo dad oo idin uu ka qabay ayuu caan ku noqday kuna tilmaanaaday had iyo jeer warmihiisa iyo qalabkiisa dagaalka gacantiisu meel aanay ka gaari karin kuma uu ogaan aabbihii garaad faarax baa dadka u boqranaaye isagii baa hadeeyeyo inta odaygii bay la iloobay ayaa magacii wiilwaal lagu hadaaqay nin waliba waa ka baqay nin walibana ilaahu gacantiisa iga nabadgeli ayuu ku ducaystay duqii dhalay oo weli ifka saaran ayuu taliyey oo waxna dilay waxna darajeeyey hadal uu yidhi idinma diidi karin mana asalaari karin nin malagiis galay mooye nin maya kula dhici karayna lama sheegin geyigu waa gey colaadeed dhaca xoolaha iyo dilkuna waa joogto caana waa iyo cayirnimo ninkii ka baqaaya wuxuu u tafaxaytay geel uu xoog ku soo taabo kii dakana laga qabayna kii ka hayay ayuu ka doontay birtana u tuntay soomaalida ka sokow waxaa mar walba laga dareen qabay gaaramadow oo iyada iyo bartiruhu ay col xiira xiira ah ahaayeen markaasuu garaad faarax soo rogay xeerar cusuboo tororka kale ee soomaalidu aanay aqoon jirin wuxuu guddoomiyey in la ururiyo niman soo jeedayo loo bixiyey oo hawshoodu tahay degmada cirifkeeda inay habeen oo dhan ku wareegaan inay ilaaleeyaan raad col oo sohdintooda soo galay haddii ay wax arkaan ama ay wax dareensadaanna ka soo degaan waa waardiya ama waa gaadh sida aynu hadda u naqaan wuxuu kaloo garaadku guddoomiyey reerkii ay nimankaasi u tagaanba inuu siiyo neef ishkinah oo ay qashaan baryana ay ku noolaadaan raggaas ayaa wiilwaal lagu daray iyada oo markaana la sinaayo
cidba madaxa iyo cidba manjaca aan la odhan ha yeeshee wiilwaal oo kale kama suuroobi karin ragba inuu la masoobo. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid a ayuu madaxa is yidhi nimanka kula socda maxaa torow ku fashaa si ay u caddaato inaad adigu tahay laboontiga keliya ee aan la labayn. Wuu fakeray, maanka iyo maskaxda ayuu ka shaqaysiiyey. Haa, alla ilaahay hadda ayuu helay. Galabtii dambe ayuu inta shidiyey ciidankii wuxuu u soo jeediyey xoolaha kolkii ay qashaan oo hilba qaybsiga laysu soo hor fadhiisto in hor iyo abaato uu isagu yeesho labada cad ee neefka ugu wanaagsan, inta kalena uu ka saami qaato. Isla markiiba wada dareeme wax qaybsi ay ku dulman yihiin in guddoonkaasi xambaarsan yahay, cidise way ku dhici weyday inay doodka celiso oo go'aanka wiilwaal kuma ayaa ka hor imaan kara oo naftiisa nacay. Hawlaarsan iyo guddoon ayaa dharaartaasna lagu kala dareeray. haddii ay sidaa ku socotay ayaa raggii adkaysan waayey. Markaas bay inta shireen waxay tara ku goosteen war wiilwaa labadan cad ee neef kasta u wanaagsan ma wada heli karo, dhaxalna uma uu helini aynu mid ka reebno. Taladaas ayaa lagu heshiiyey, waxaase haddiiba la ysku afgaran waayey oo cid dabarka u rida tan la waayey ninkii isaga u sheegi lahaa in labadii cad mid laga reebay. Wax foodar la iskula jiro oo dhulxariiq lagu foognaadaba ugu dambaystii ayay guddoonsadeen inay iska soo dhex saaraan saddex nin oo go'aankooda wiilwaal si wada jir ah u maqashiiya. Ballan waxaa laga dhigtay in lagu yidhaahdo wiil waa labada cad iskuma heshin, hase ahaatee aan nin keliyihii odhanne weedha dhihideeda la qaybsado. Waxaa lagu heshiiyey ninka koowaadi inuu yidhaahdo wiil waal, kan labaadna uu yidhaahdo labada cad, kan saddexaadna ugu dambaysta uu yidhaahdo iskuma heshin. Fiidkii kolkii ay golihii ku soo dhammaadeen ayaa ninkii hore yidhi wiil waal oo degdeg u fadhiistay. Markaas buu kii labaadna halhaleel u yidhi labada cad oo isna iska aamusay. Kii saddexaad kolkii uu u hog baday weedhii la isku ogaa inta ka dhiman inuu ku daro ayaa waxaa daymo kulul ku eegay wiil waalo markaa warankiisii si wacan gacmaha ugu qaabsaday. Daymadii qallafsanayd iyo umalkii foolkiisa ka muuqday ayaa ninkii cabsi ba'an ku riday. Labada bowdo ayaa jareeyey, garaacii wadnihiisa ayaa waxaa maqlay kuwii garabkiisa fadhiyey. Nin kasta oo goobta joogay waxaa ka dhaadhacday goorta uu afka ciidda gashan doonaa inay isha baalkeeda tahay. Halkii laga filayey in hadalkii hore ee ahaa labada cad uu ku dhammaystiro iskuma heshid ayuu argagixi badnaa ka yeelsiiyey wax aanu uurku doonayn afkuse ka xaday. Markaas buu yidhi lug laguugu dar. kolka ma warbaayaal xan mooye soo in loo bareeraa ma dhiman. Maantaa kadib sow labadiisa cad iyo wixii uu doono oo uu ku darsadaa uma garoobin. Sheeko iyo maahmaah lagu maadaysto soo ma ay noqon. Labaad oo ka mid ah waayihii iyo sheekooyinkii garaad wiilwaal. dhegaystayaal, weli isaga oo aan la shuumin, isaga oo aan weli garaad loogu yeelin, ayuu magaca wiilwaal dhab u soo shaac baxay. Coofka ayuu kor u taagay, wuxuu isla ekaaday baarqab awr dhufaanan lagu sii dhex daayayo inta micyihii soo faystay qooq la golongolay. Goob alla goobtii la ysaga hor yimidba libin buu kala laabtay. Colkii uu hogaamiyeyba guul iyo gacmo buuxa ayuu la soo noqday. Arlada ayuu habila'aan u taxaashay, hiigana wuxuu gashaday inuu geyigaba ka dhowro nin caqli iyo garasho kara mid ah amaba ugu soo dhowaan kara. Raganimo nin uu ku maleeyey iyo isagu xiiraxiira ayay ahaayeen. Dhab wuxuu u rumaysnaa maahmaahdii ahayd qoori xero kuma heshiiso. Magaciisa dheeraaday iyo haybaddaas wuxuu huwanaadaba soddongu ayuu baarka ka jaray. Xoog iyo garashaba wuu istaawiyey, nin walibana bannaanka ayuu ka maray. Maalintii dambe isaga oo ciidankii soo jeedayaasha cidhifka degmada ugu maqadina oo guutooyin tolka soo weerara kaga gaashaaman ayaa ku dhambaal baas wadaayey la soo joogsaday. Hadday isbariidiyeen kadibna wuxuu ku yidhi xirsow garaad faarax eebbaha u naxariisto, adiga iyo annaga ah ha inaga samarsiiyo. Waa geeridii aabbihiis waxa uu u sheegayaa, taasoo sida la garan karo uu aad uga naxay aadna uga walbahaaray. Waxayse naxdintu ugu darayd markii uu ninku u sheegay inaan aabbihiis bas u dhimane uu bir u dhintay oo la dilay. Madaxa ayuu foolarayey abaal kadibna wuxuu dhambaalwadihii ka toyday ciddii garaadka dishay iyo guud ahaan siday wax u dhaceen.
شونين لأورن شيري خيخ الشروع هي قلعات فارح أيام مدبع إدر حان شيري وحو خيخ قلعات ككتب ان شيري إن بدن أو تلخ وحو قيبي إن إساقا كأحضي عدى لدى رقوني أقول علي أيام مانكي كقادي كل كاسبو لقال كتشار ليقي قلعات كأيا أهي لاعي وحابا إسكهر عدايسي انتو ديلو قلعات نماذا با إنو إساقو كنوريبو دبذيت iyada oo la degan yahay hoos saaran meel la yiraahdo oo geedkii shirka lagu dhanyahay garaad faaraxna fadhiyo ayuu khayra soo muuqda waa la wada dhugtay isaga iyo kaalkiisii weynaa oo u dhaxda haysto wuu soo dhawaaday nabad ma sheegteen iyo maxaa la isugu waramay isaga oo aan oran ayuu shirkii gabay ku bilaabay waxaa laga qabtay isagoo leh qadaar magaba oo meel qotoma oo rag wada quuto khayrow aduunay ka qatanow qaadan kari maayo oo isaga oo aan erag kale ku darin warankii uu gacanta midi ku haystay garaad faarax wadnaha kaga xabaalay isla markiiba isla goobtii waxaa isagana hoota halgaad ah saabka kala helay nin geedka fadhiyey oo ay garaadka xigaalo dhow ahaayeen khayra shirwaca kolkii ay naftu ka baxaysay halkii uu ka tawxiidsan lahaa wuxuu ku alaladay qalay oo ka qaday qalay oo ka qaday oo uu ula jeeday boqornimadii aan garaad faarax ka dilay ee aan islahaa adigu la soo meero adigu shafeecso rag kale ayay u gacan gashay anna waan ka qaday laba xajuub oo aan kala fogeyn ayaa galabnimadiiba khayra iyo garaad faarax inta lagu aasay looga soo kaca dambaalwaduhu warkii ku saabsanaa geelida aabbihii ka sokow fariin kale ayuu weelwaal u siday odayadii tolka ayaa marba hadduu isagu dhaxalka garaadnimo leeyahay waxay u soo fareen halkii ay degmadu tiil inuu degdeg u yimaado si loo caleemo saaro markaas bay weelwaal tala ku caddaatay laba arrimood ayaa isku mar la soo gudboonaaday wuxuu og yahay dhowaanna uu ka digneyn helay colmahiigaana oo reerahooda dhowaan ku soo duuli doona karinta uu ragga ku haysto haddii uu banneeyana tolka ayuu colkaasi cidla ka heli doonaa nin kale oo uu caabigiisa ku halleeyaana uma uu muuqdo midda kale waa gar oo xeerka ayaa ahaa haddii uu nin madaxayi geeriyoodo midka mutaysiga u leh in si deg deg ah dhuubka boqornimo madaxa loogu xiro ceeb aan dusha loo ridan karin ayay ahayd maalinna allaha ka dhigee tol aan lahayn madax kale hagta waxna u qaybisa wuxuu isweydiiyey ma waxaa jirta cid aan adiga ahaynoo garaadnimada haweysan karaysa jawaabtu waa maya micid baa kugula murmi karta iyana jawaabteedu waa maya abbaar haddii uu naftiisa la tashanayay ayuu go'aan gaaray wuxuu ku tashaday maantaa la joogo inuusan degmada waxba ku degdegine colka soo socda uu u tooghayo tolkana uu ka caabiyo dabadeedna dhambaalwadihii oo jawaab ka sugaaya ayuu u yeeray wuxuu u dhiibay go'iisii khayriga ahaa ee reeraha oo idili ay ku yaqiineen markaas buu ku yidhi maradaan qaadoo kolkii aad shirka geyso geedka dushiisa ha lagu fidiyo dabadeedna iyada ha la caleema saaro oo caana ha lagu shubo hana loo dabaaldego aniga oo idinla jooga unbay la mid tahay sidaas ha la yeelo waa la yeelay waxayse noqotay xaajo ugubo aan cidi uga horreyn wixii garaajada iyo ogaasyada soomaalidu ay tiro lahaayeenna keligiis uun usuura gashay haddii khayridii loo dabaaldegay kadib wiilwaalkii ina garaad faarax ahaa wuxuu noqday garaad xirsi garaad faarax muxuu la soo bixi doonaa muxuu noqon doonaa anshigiisa wax ma iska bedeli doonaa mase muquunintii ragga iyo dhaqankiisii hore ayuu ku wadi doonaa su'aalahaasina waxay ka mid ahaayeen dadkii arrinta goobjooga u ahaa kuwii ay maalintaa isweydiinayeen sheekooyinkii garaad wiilwaal dhegaystayaal inkastoo aysan qasab ahayn inay run wada noqdaan haddana sheekooyinka iyo dhacdooyinka loo wariyay waxay ina barayaan garaad wiilwaal inuu ahaa si walba nin isugu dayay inuu muujiyo rag inuu wax dheer yahay taasi dhallinyaranimadii ayay ahayd haddii la shuumay kadib oo uu garaad noqdayna waxba iskama bedelin ma uu noqon oo keliya nin madaxa oo meel fadhiya garta iyo taladana loola yimaadee
wuxuu kordhiyey feejignaantiisii hore iyo indhihii shakiga ee rag oo dhan uu ku eegi jiray. Ninkii uu dareemo inuu qorshihiisa takaleel geli karaba wuu u dardaar wariyey, wuxuuna ku beeray seexanwaa iyo cabsi joogta. Labadii waran iyo gaashaankii uu mataanaha isaga dhigay ayuu sidiisii hore ugu maran yahay. Tallaabadii xaggiisa loo soo qaaday iyo ereygii lagu yidhiba waxay ku abuureen feejignaan hor leh. Wuxuu isu ulaaliyey sidii uu yahay nin ay dunida oo idil ku heshiisay inay nafta weysiiso. Waa yaabe col dibadda laga soo diro oo isaga uun loo soo qaybiyey miyuu ka baqaayey? Ma dilkii aabbihiis buu ku weyraxay. Markaas bay ula ekaatay in boqortooyada lagu daba joogo oo laga yaabo inuu iyada eersado, mase wuxuu ogaa oo magliga iyo midida la raadinayay dadkii uu u talin jiray qaar ka mid ah oo uu ku gabood falay, sidaasna uu ugu godabaysnaa. Soomaalida ayaa waxay murti kula baxday. Dhulka ayaa lagu yidhi dhulow ballaar badnilah. Markaas buu ku jawaabay ballaarkaygu muxuu tari haddiiba nin godob qaba aan qarin waayey. Feejignaantii weelwaal markii la togdo ayay soo bixi karaysaa sida ay murtidaasi dhab u tahay. Socod iyo nagaansho, hurdo iyo soojeed, shid iyo kelinnimo, ceel iyo carshin, meel kasta ha joogo si kastana ha ku sugnaadee, qalab dagaal baa gacanta ugu jira. Dhiilo ayuu ku seexday, aamin darro uu uunka eebba ka qabana uu ku soo toosay. Alla malaha utuntii ku maqnaydi cuslayda. Waxay sheekooyinka wiilwaal ina barayaan inuu ahaa nin xeel iyo xirid badan oo arrintii soo food saartaba furdaamin kara. Waxaa la yidhi dumarkii uu qabay oo afar ahaa ayaa qaarkood qaarkii kale ku masayrayo dagaal af iyo gacan balihi dhex maray. Waxay ku murmeen baa la yidhi heblaay, adiga waa lagu nacayo, garaasku kuma rabo, adigu waad iska joogtaa uune, beri hore ayaa lagaa tashaday, aniga ayaa la iga kaa jecel yahay. Gogoshayda gogol kale weligiis ku doorsan maayo iyo hadallo kuwaas la mid ah. Raggii u dhow dhowaa qaarkood ayaa damcay inay dumarka garaadka heshiisiiyaan, isagii baase diiday. Wuxuu ku adkaystay isaga mooye inaan xaajadaa cid kale loo agmanayn. Afartoodii tu walba oo ka mid ah intuu gooni ula faqay ayuu ku yidhi caawa fiidkii kolkay tahay meel heblo imow, aniga ayaa idinkala saaraya. Markuu aaskii dumay oo ay goobtii ku soo wada urureen ayuu ku yidhi afartiinaba sii jeesta oo isgarab joogsada, tii aan idin jeclahay dhabarka ayaan ka taabanayaa ayaha iska tagto iyada oo aan dib ii soo eegin. Afartoodiiba dhabarka ayuu ka taabtay, dabadeedna sidaa la sheegay mid waliba iyada oo faraxsan ayay horteeda u dhaqaaqday. Waxaa saharay inaan isweydiino taasi ma sheeko dhab ah oo dhacdayba? Mase bulsho ragga oo qura qiimaysa waatay ahayde waa sheeke loo maleegay in garashada dumarka lagu liido? Tan dambe umaleh. Kaloo la sheegay waayihiisana laga garan karaa garaad wiilwaal inuu ahaa nin murtidhaari ah oo aan hadal seegin, nin jeclaa rag iyo dumarba inuu dadka xuteeyo si uu ugu daadego balgarashada qofku inta ay qodan tahay. Ruuxa uu xuteynayaa haddii uu rag yahay asi uu si wanaagsan xutooyinkiisa kaga jawaabo dareen baa ka geli jiray. Wuxuu u arki jiray halis ay tahay inuu iska horwareejiyo, markaas buu ku dadaali jiray isaga iyo ninkaasi inaanay caro bartira ku wada noolaan. Haddiise ruuxaasi uu qof dumara yahay wuu guursan jiray ama nin xiyaaladiisa ka mid ah ayuu guursigeeda kula talin jiray, welibaana u dhisi jiray. Marka ay waliyayaashu doonayaan inay muujiyaan sidii uu wiilwaal u ahaa murti dhuux qof walba tiraabkiisa aad ugu fiirsada, waxay soo qaataan sheekooyin isaga loo saariyo oo tan soo socota ay ka mid tahay, kuna saabsan sidii uu ku guursaday qaar ka mid ah dumarkii uu qabay. Waxaa la yidhi isaga oo xuto uga dan leh ayuu maalin maalmaha ka mid a meel degmada dhexdeeda ah awr ku qalay, dabadeedna wuxuu u yeeray degmadii uu u talin jiray raggii jooga qaarkood. Markaas buu ku yidhi ninkiin walba waxaan ka rabaa ilbaha ratigaas intuu isdultaago inuu iga keeno cadka xubnihiisa ka midka ah ee ragga israaciya. Sidii uu ninba ula soo boodayay xubin aan ahayn tii uu garaadku maskaxda ku hayay ayuu markii dambe oday ragga ku jiray hungurigii awrka u keena. Wiilwaal baa kolkaa la yaabay oo inta ka shakiyey duqiina hoos u eegay ku yidhi war adigu ma aad garanne
يا كوشيغي هدو يراهد أني أياه قرتي وحو مراحا كبغا إنو كو حكوبو وو لكتا ديقا قدرو سيداس درتينا وحو اوو توابي قرادو إنان آن داراي بايو شاكتي ويلوال با كولكا قبل دي أبوغي وحو كماليه إني عقل دورا ليلهاي كولكا اسمو تويري بل إني قرقلتهاي إيو إنكالي وحالوشيغا إني قرقلتهاي حسا ياشي أي نين قدونان تهاي لونا بلانسان يهاي إن دايلتا سوء آدن لوديسو إسلامر كيبا وحو قدوميه إلي ناقراد نغوتو نكي أيو دونان إدنا طبان ساع أيو كو آموسي كاسو إسنا إسو قاتي إنو أيام بدن يهاي سيداس أيو ويلوال كلا أغل غالي قبا دي تبلا لودان تيري كي لغا ميرشينا وحو نفتي سو كوب ماويري لوادان ميدي سو قبايقا وحو يري غراد كي هدو تيميرا هلاي واكو تاما هاي أني قونا حدا أن طبان ساع هلاي وال إيتالي واسمري واسسمستاغوا يا فراس واي هي يو شيكوين كي غراد ويلوال دغيستيا شركدي درتيد ويلوال تبر كو غورسدي واتان تدبات كي هوري دين مري انتو اول كا قالاي واتو رغي كو خوتيهي إن مدوالي بأوكينو عدك رجع إسرائيليا وضيادي دقمدا متكود انتو حتادي قرتاي واتو أوكينو يهنقوني جيها تيغا كل كاسنا انتا دلان عصبي كسو كورداي واتو ويلوال أوديجي كويري ورادقو حتادي إذا ننفوري كارا وما إكيدي يا كوشاقي أوديجي إنا انتا كباقي قراشدي سويني قرافاتو واكي أوغو توابي وارو تا قراب واني قلنو واح قران كارا ما إهيه waxaan ka soo guuriyay inaan aan dhalay oo adkaan oo aad u dan lahayd ii sheegtay waatu wiilwaalna intuu gabadhii u boogay markiiba gudoomiyay inay isaga afadiisa noqoto waa kii sidaasna timira ku guursaday kadib ninkii ay u doonanayd markuu ku aamusiyay toban saac oo dhaawacay xilka qaadka malaha uu kaga dhayaayay maalin kale isaga oo awrka baxsatay baadi goobkeeda ku jira oo raq iyo ruux toona wax u baytiya uu leeyahay ayuu goor ay barqadii tahay wuxuu ku soo baxay ari fara badan oo dhowaan ruuman uu toddoba helay ku kala baahay wuxuu abaaray inantii la joogtay oo bartamaha ariga taagan geedina samaysanaysa faraskii uu ku joogay intuu soo ag joojiyey ayuu nabdaadiyey dabadeedna ku yidhi gabarey waxba awr baadi ah ma aragtay waxay tidhi indha kama qaadin هيا شي بلان ملايه اورت مد دبالي ام كوتري و خو يري ها مركاس بيتيري مد الي سينما كوتري و خو كو جوابي ها مركاس بي كوتري هدابا رات كودي اون بان اركي روخودي ما ارغه دين عاس يو قرخ دعه بلكه بادي غوب سيده اي كولا تاليسه ايو ييلاي غلب غاب كينا هلكي اي فرت او فيقدي ايو اوو تيغي iyaga oo si wacan geedaha luqumaha ugu la jira hareerigii toomahana ka hamuun beelay karkii awrtu markuu ka dhacay ayaa wiilwaal hadalkii gabadhu ku soo duxay habeenkii meel uu ku baryayba barqadii uu la kulmay teedahan ayuu isla meeshii ugu yimid iyada oo aad moodo ariga iyo iyaduba ilaa shalay inaysan docna uga dhaqaaqin markii la isnibdaadiyey kadib ayuu weydiiyey gabadheey awrka dabadara sidee baad ku garatay markaas bay tidhi awrtu kolka ay saaroonayso saynta ayay saarada ku kala firdhisaa kaaguse meel keliya ayuu tuuminayay oo sidaas baan ku gartay inay ka maqan tahay sayntii uu wax ku seeraarin lahaa wuu ku celiyey oo wuxuu haddana weydiiyey waa tahay midka isharacna sidee baad ku garatay waxay tidhi geedkii uu ku soo hagaagaba dhinac kaliya ayuu ka daaqayay ee sida awrta kale dhinac kale uma gudbayn sidaas baana ku gartay inuu waa hore labada indhood mid beelay subaxdaas buu wiilwaal inantaana u qira inay tahay qof qorshe iyo quluud leh isla goobtiina wuxuu ku go'aamiyey caruurtiisa mooye inaysan nin kale wiil iyo gabar midna u xambaarin sidaas ayuu ku guursaday dahaba duula oo gadaalkii noqotay dumarkii uu guursaday tii ugu caansanayd uguna magaca dheerayd
si kastaba ha ahaatee haddii aynu doono inaan ogaano jawaabaha dadka siduu wiilwaal garashadooda ugu dhudhumin jiray ka maarmi kari mayno inaynu xusuusanno sheekadii iyo murtidii ka hadhay inankii uu abtiga u ahaa. Waxaa la yidhi inan ay walaashii dhashay markiisii horena uu isagu koriyey ayaa kolkii uu ahaana qaaday reer aabbihii u wareegay. Beri dambe ayaa wiilwaal waxaa loo soo tebiyey dadka uu u taliyay qaarkood inay inankii xanteen kuna sheegeen liita aan rag wax la qaybsan karin isagaana aan ku bannaanayn. Hadalkii ayuu liqi kari waayey. Waxaa ka dhaadhici weyday ruux ay wuxuun isu galeen sida uu dhaliilba u yeelan karo. Dabadeedna inankii ayuu fariin u diray isaga oo raggii doonayna kula ballamay maalin heblo geedka shirka inay ku soo beegaan. Wuxuu doonayaa meel raggii xaman jiray ay ku dhan yihiin inuu inanka su'aalo ku weydiiyo, isaga oo aad moodo inuu hubo marba haddii uu isagu abti u yahay inuusan ceebayn doonin. Maantii dambe kolkii uu shirkii isa soo taagay ayuu wiilwaal inankii kula booday oo saddex su'aalood mar qura isu daba dhiga. Wuxuu ku yidhi, maandhow xoola maxaad ka timi? Maandhow xarraga maxaad ka timi? Maandhow xaasna maxaad ka timi? Inankiina isaga oo aan keyrkeyrin in badanna ku maqnaan ayuu ku jawaabay, abti xoolo waxaan ka imid geel aan tiro badnayn yarayna, xasagana waxaan ka imid geenyadii xamara ahayd, xaasna xayn ari ah ayaan ka imid. Waxay noqotay gargeystii goobta fadhiday jawaab ay madaxa u wada ruxeen, si gaar ahna garaadkii u farax gelisay. Kolka maxandan baa jirta wiil iyo waayeelba shirka intii fadhiday soo waxyaqaan inuu yahay looma wada qirin. Soo isla goobtiina kama caddaan wiilwaal oo abtigiisa inuu ku bannaan yahayoo dhab ahaanna ay walaashii dhashay. Waana qaybtii shanaad waayihii iyo sheekooyinkii garaad wiilwaal. dhegaystayaal, mararka qaarkood sheekooyinka ay wiilwaal ka wariyaani waxay u eg yihiin sheeko xariiro in la rumaysta ay adag tahay. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah degaankii uu jeel ka talin jiray odayadii ku barbaaray oo aannu la kulannay ayaa waxay ku warami jireen inuu jiray xeer uu samaystay oo madaxdii soomaalida kale uu kaga duwanaa. Waxay odhan jireen garaadku kolkuu sadcaaro meesha uu kolba ku hoyan doono iyo cidda uu martigi doonaba waa la sii ogaan jiray. Saa dambe oo kale reerka uu ku beegan yahay ayaa soodadiisa qalqaalo u geli jiray, sida laleeyahayna waxay martisoorka ugu dari jireen haweenay laga dhintay ama la furay oo carmal ah, taasoo si degdeg ah loogu guurin jiray. Galabnimada horeba inta loo meheriyo ayaa habeenkaa loo hoyn jiray, waa berigiina intuu furo ayuu ka jeedlan jiray. Waa arrin dhab ahaanshaheeda aan isxaqiijin karta la arag. waxaase jirta sheeko ay soomaalidu aad u taqaan ayna u daliishadaan in dhaqankaasa la yaabka leh ay wax ka jireen. Waxaa la yidhi wiilwaal baa maalin maalmaha ka mida u yeeray dahaba duula haweenaydii siduu ku guursaday aynu barnaamijkii toddobaadkii hore ku soo qaadnay ee uu caqligeeda badan ugu xishay. Wuxuu ku yidhi, muddo ayaan maqnaanayaa, waxaan ku tashanayaa sadcaal dheer, korkii haddaba aan soo noqdo aan kuugu imaado adiga oo haysta wiil aad dhashay oo aniga ii eg iyo geenyadayda oo faraskayga u eg iyaduna dhashay oo haysata, haddii kale luquntu kuguma ooli doonto. Waa xuto iyo yaab haweenay uu ninkeedii sadcaal ku maqan yahay sidee bay ku uuraysanoo ay wiilan u umuli. Way umuli kartaayo gugaldhaafba waa lagu keenaaye, sidee buu wiilka ay dhashaa uga ekaan karaa ninkeedii muddada ka maqnaa? Dhanka kale, faraskiisii haddii loo xakameeyey oo inta wejiga shaa loogu guray loo shaqlay isaguna uu ku sadcaalay, sidee bay ku suuroobi kartaa geenyadii heblo ahayd ee uu reerka kaga tegay intay rinto in neef faraskaa u eg laga soo jiido? xutooyinka garaadka sidii loo furi lahaa iyo waxay laga yeeli lahaa in lagu dhaqaaqa ha joogtee indooda laga celiyaa cidna uma bannaanayn. araddiisana allaha ka dhige ruux naftiisa rajo ka qabaa inuu maya ku yidhaahdo kumuu dhiiran karin. dahaba duula walwal baa ku dhammaaday. sidii ay xutadaa ku furdaamin lahayd ayay habeenna u soo jeeday. waxay talooyin dhowra rogrogto oo kala doorataba ugu dambaystii ayay inta mid ku xasishay istiri, alla ilaahay waad haysaa, oo inta isu bogtay dhoolaha ka qosashay. baryahaas halkii wiilwaal lagu malaynayay ayay tooyatay.
reerkii geediga ahaa iyo kii nagaaba way weydiisay. ninkii socotada ahaa ay aragteeba way haybisay. waxaa loogu waramay reer hebel buu habeen saddexaad lahu yidhi. markana waxaa loo sheegay nin hebel baa habeenkii xigay degme heble ugu loogaayey. markanana waxaa lagu yidhi maalin hebla ayaa fagaadihii weynaa ee meel hebla loogu dabaaldegi doonaa. laba cisho kadib reeraha uu ku hoyan doonaa markay hubsatay ayay waaberigii mariimatay dharkeeda kii ugu bilicda roonaa waddadana cagta saartay iyada oo ku joogta geeyadii uu u tilmaami jiray oo beedaran. cilcilowga fiidkii goor ay tahayo aan habeeniga dharaar loo kala garan ayay si dhuumasho u eg waxay ku soo gashay galabtadii hore reerihii oo wiilwaal caraabada ku yimid. waxay gees uga baxday duqii ugu weynaa odayadii sooriya qalqaalinta garaadka ku howlanaa. haddiiba intay isu sheegtay ayay ku tidhi niyahow heble hebel ayaan ahay, ooridii garaadka ayaan ahay, qof arrin culusi wareerisay baan ahay, dahabaduure oo xutaysan baan ahay. waxaan kaa duraamanayaa qoolka qoorta iiga maran inaad iga furfurtid. ruuxa dumarka ahi waxa ay u sheegi isaga oo ka yaaban ayuu odaygiina yidhi maxaa ku helay qoolka kugu maransa muxuu yahay. markaas bay u sheegtay xutada furitaankeeda laga sugaayo ee iyada iyo ninkeeda dhex martay. afkaraqaad baa duqi ka soo haray meel uu wax ka bilaabo ayuu aqoon waayey. wuxuu aamusnaadaba markii dambe ayuu ku yidhi maandhay si aan wax kuula farsameeyo iyo irid laga baxo midna anigu garan maayo igamana sugtid. markaas bay tidhi irid aan ka baxo in aad itustid kuguma imaan, kaalmo unbaan kaa doonaya, taladaydu way u dhooban tahay. hadhow fiidkii haweenaydii oo caawa la aqalgeli lahaa halkii aad uga geyn lahaydeen aniga ii geeya si aan ula huydo. waxaan ku mala weynahay inaan qaadi doono oo astaamihii uurka aanada u ahaa ayaan isku ogahay aniga taaha la ii fuliyo. midda kale geenyadu way beedaran tahayoo soo celin maysee iyadana isla caawa faraska garaadka ha loo hayo. hawlaarsan iyo guddoon ayuu odagiina yidhi isaga oo la ashqaraarsan sida ay taladu u habboon tahay haweenna u quurila dahabo oo kale inay ku jiri karto. sooryadii kolkay dhammaatay dabina loo sheekeeyey ayaa waxaa lasoo gaaray qoftii la bari lahayd goortii wiilwaal loo keeni lahaa. kolkaas baa waxaa halaaleel u soo booday oo hadalkii boobay fiidkii dahabaduure odagii ay wax isku ogaayeen. wuxuu yidhi bilic hadday dumar lahaayeen awo kale yeelkeeda garaadow caawa waad haysaa, kashaadu sidaa ha ku qabowdo. rayrayn buu isna la muusooday. habeenkaana dhaxantii gelin hore iyo gabadanadii adoornimaba waxaa gabaad uga noqotay dahabo oo inta loo soo hadoodilay aroos cusub looga soo dhigay. si haddaba wadajoogga habeenkaas aanu garaadku beri ka maarin ugu dafirin oo haddii ilmo ku beermaan aanu ugu marayn fal gogol dhaaf keenay, maxay talo u yeeshaa? durba xeel bay heshay. judhii horeba markii uu gacantogaaleeyey ayay ka durugtay, way ka sii jeensatay, intay u jir xumaysabay haasaawihiina ka xidatay. markii uu doocdoociyey oo hadba uu dhinaca ka maray oo waa ku sidayso inaan garaadkii ahay ma ogid, uu dhowr jeer ugu celceliyey ayay tidhi fargashiga aad qabto iska soo bixi oo isii, haddii kale dabadeedna isaga oo aan isogeyn ayuu inta degdeg isaga soo saaray, ku hubsaday fardhexadeeda faryarada iyo faadumada u dhexaysa. isla markaa iyadu ay garaadka gogasha la jiifto, odaygii baa sidii lagu ballamay wuxuu meel isugu geeyey faraskii iyo geenyadii ay iyagana xutadu ka aroosnayd. intii aan waagii dhab u baryin iyada oo weli uu cirku isku jiro ayay dahabana gogashii garaadka u soo bannaysay oo intay geenyadii kooraysatay u jarmaaday halkii ay reerkeedii ku ogayd. kabil kabil hadduu maqnaa ayuu galabtii dambe isaga oo faraskiisii weyrax ku jooga soo dhigtay, kagana degay daahyo weynihii dahabo ardaagiisa. sheedda aqalka ayuu malicsaday, mise waxaa ku mayracanaya geenyadii iyo darmaan ay dhashay oo aan laga aqoon faraska uu hadda meesha kaga degay. wuu yaabay, waxaas uga yaab badnaa markii ay dahabo aqalka ka soo baxday iyada oo naaska u dhigaysa wiil si wacan u kobcayo aan isaga laga aqoon. markaas buu ismadax maray, indhihii baa haddiiba guduutay, cadha iyo ceeb wada socdaa ku kulmay. wuxuu u maleeyey dahabo inay simbideera xatayo intuu maqnaa ay magaciisa meel uga dhacday. isaga oo aan waxba weydiin ayuu seeftiisii afka badnayd galka kala soo baxay oo xaggeeda u soo degdegay.
وحما قال يا يدا يا ويل كبا اني عاوى ورابياش وكهمون بيلان مركز اسكو داري اسكا او سيفتي قابسدي ايو سؤال جاوبنا واحد البها اتسيديتو حقيقة بعد كانت انت دبر كاسو وليتيسي ايو اوغو توابتي هورتا واويل وارينا قراد حرسي فولكي سعيه كقراتي انو سان رومايسان دبادينا سي انا سيفتو لغنتي اذا اوغو دعين اي هديبة واحد فرتي اذا كاسو سارتي فرقشي اي كقادن ترتي هورتيس انت كتورتي ايه تيدي قرادو كاتون كاما اقوانيسا سنا مرتي او ايقابا او اقوالي سيدي عيشا كذو قد عضي ايو ديبو حسوستي هلكي ايو كو قبوبي وهبين كينا انتو ووين كو اللي بريي ويلكي اقو وقلالي سو شاك الله ياب لما نقون ولي عيبتي لحاد وايهي ايا شاكوين كي قراد ويلوار لقيستيال مراح ايا شاكوين كلا ياب كلا اي ويلوار لو ساريو kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ah tan ay Soomaalidu u taqaan dibiga naasa adag waa sheeko ay maahmaahi ka hadhay isla markaana inoo iftiimin kareysa sidoo mar walba badbaadada naftiisa isha ugu hayn jiray iyo guud ahaan gacantii birta ahayd ee uu ku maamuli jiray dadkii uu u tagi jiray waxaa la yiri wiilwaar waxaa la walaal ahayd gabar yar oo ay isku bax ahaayeen xigaalada kale oo cidilna uu ka soo dhaweysan jiray mar walba isaga ayay la socon jirtay isaga ayay xoolaha la dhaqaaleyn jirtay gaar ahaan intii aanu dhuubka boqortooyo hanan ee garaannimada aan loogu dhawaaqin haddii uu reeraha dhex joogo iyo haddii uu bulshalo'aada ku maqan yahayba isaga ayay gacan yara u ahaydoo isaga ayaa agihiisa lagu arki jiray waxay arrini sidaas ahaataba waagii dambe ayay gabadhii kortay tuur bay muddaba lahayd maalintii dambe ayay tidcatayoo kawirati waxay noqotay gashaanti guurgal ah oo sugeysay ninkii ay timahaas u furfuri lahayd waxay soo baxday in quruxdu mar lagu wada kuuyay iyo bocor aan indhaha laga qaadi karin xilligii la xudxudan lahaa oo guurkeeda ay barbaarta u tartami lahayd ayay gaadhay sida gabdhaha la ayriga ee isku filka yihiin ayay waxay u bislaatay ragga gayaankeeda ah maalintii ay ka dhex dooran lahayd kii ay ooridiisa noqon lahayd dabadeedna ay caruurta isu dhali lahaayeen hase ahaatee taasi siday filaysay uma ay dhicin gabdhaha waalkeeda ah halka habeen iyo dharaarba ay barbaartu ag dhooban tahay iyada midkoodna kuma soo hambaaso iyada cidina xudxudo uguma timaado waxaana jiray sabab maangal ah oo iyada iyo dhallinyaradii u soo hawoon lahayd kala fogaysay oo yaa beer iyo wadna leh oo ku dhici karay in wiilwaal walaashii uu ku soo dhiirado yaa isaga oo xudxudo doona inta golihiisa isa soo taaga gabadha soo haweysan karay nin waliba warmaha wiilwaal intuu ka baqay ayuu walaashiisna ka maarmay kana fogaaday wuxuu barbaar waliba door biday inuu xujad kala yeesho oo reero kale uu xila ka doonto ina ragsab ma quustee wiil baa isa soo kilkilay wiil baa soo bareeray wiil baa ku tashaday rag oo idili gabadhaa uu ka maagay inuu isagu isku biimeeyo mararka ay keligee tahay intuu ilbaadsado ayuu dhagaha ugu shubaa sheekooyin ay dhab u rabto oo isaga mooyee aan weligeed cid kale kula soo dhiiran lo'ley bay ahaayeen inta badan lo'da dhexdeeda ayuu kula kulmaa kadib markuu hubsado inaan walaalkeed casiga ka dhoweyn waxay ahaa saawaanba ugu dambaystii waxay labadoodii ku guulaysteen mid waliba inuu midka kale is-ogolaysiiyo la isna aamino ha yeeshee waxay mugdi iyo dhuumasho ku kulmaanba waxaa la gaaray wixii ay muddaba isu sheegayeen markii ay ka dhabayn lahaayeen waxaa la gaaray markii ay yeelan lahaayeen aqal ay nin iyo ooridii ka yihiinoo ay qoysku noqdaan waxaase ka murugtay riyadaas maxaanka badan tabtii ay ku rumayn lahaayeen mar waxay ku tashadeen barbaarku inuu wiilwaal toos ugu tago oo af mugii uu gabadha ku weydiisto mar labaadna waxay isla heleen wiilwaal inay u daldaayaan oo degaankoodaba ka cararaan dabadeedna ay dhul shisheeye isku guursadaan sidii ay midba mar u falanqaynayeen ayay ugu dambaystii waxay istuseen in labadaa talaba ay maankooda ka saaraan ayna iska iloobaan waxaa u caddaatay inaan madiina suuragal u noqon karayn maxaa yeelay waa mare waxaa hubaal ah inanka guurdoonka ah inaan naftu in badan ku sii jirayn hadduu geesinimo iska dayo oo inta wiilwaal hor fadhiisto uu walaashii ka doono wuxuu u qaadan lahaa inanku inuu isaga isla soo simaayo markaasna kurka ayuu hor dhigi lahaa dhinaca kale
ويلك يا جوده واحد جرا وين جي جان ونكو بارقبك كي يهدول عن عين وانت اسكو جو سدان اي كجنا بتجري كران كنا ضغم كران سي الله سي واحد يران اي على جنب دودي الى حدنا شيء كذو ذو واقصودي او لما ذو ذو ام بيكو اكتها اتكلا او لقوقي متشستو اتكلا او اي اثمه ذكرات شدان لما اركو محايا لي واحد كبغيين هدي لو قادو انو ذو المغلو دبادينا او قصوه ذا احدا ككلا تبيو هدي او سندلمبا قدام بستي وحات لك أنت قبلني أو شعير دلاري وكسر عليه دور عشاء اسكو حكتة أي بربارك وحي كده عاد أنا يسوي ولا الكذب والوال أو إفك سارا إن نقول كود السنة مع المرء النقطة كريم مركز بكويري ما واحد أشي دائما إن اسكو سجنه أنت وكل ما نعيو مركابة كوتة وابتي مايا مايا لما شدي سمع سجود كرينه إن كيف عن تسؤال كده كو علي كويري محينه هذا بيا الله دبدينا يدعو عن لقبان أيها الكتري وإن للدلاء وهو لبا أدقو قعنت على كدشا مركلية أيها قبل يكون لي قاية أو إساق أو عن إسوقين وحا أولا سوبودي دلعا ويلوال دلبا يا بير يا ودنرا أو كلعا يا صدقنان كهذي كرا مركاس بيتيري هوي نبا الله كاري قاية walaalkay goorta uu degan yahay hadii aan ku sheego sooma diri kareysid wuxuu ku jawaabay oo heede miya lagu maray yaaba arkay wiilwaal oo dagan miyaad imal geysa waxay tiri aniga ayaa arkay oo aqaan goorta uu degan yahay adigu nin ma tahay kolkaas buu isaga oo aan ku qanacsanayn talada ay soo jeedinayso waxa uu weydiiyay oo waa goor ma goorta uu degan yahay waxay ku jawaabtay waa fiidkii xilliga ay loodayadu golaha u soo hoyato si uu u liso uu weelka u qaato badanaa isaga oo hubkiisa dagaalka gacanta bidix ku wada haysta ayuu lo'dana midda midiga ku lisaa waxay ku soo gabagabaysay arrintu sabar walba sidaas ma aha waxaa lo'dayada ku jira sactood ah xoog badan dad dil ah si loo maaraana ay dhib tahay sacaas oo lagu magacaabo naasa adag wuxuu ku irmaan yahay oo lagu maaraa dibi uu dhalay oo isna itaal beeran ah sida hooyadiisna aan wax qaban karaan jirin haddaba marka uu saxaa lisaayo oo kaliya ayuu hubka oo dhan meel iska dhigaa waana marka kaliya ee uu degan yahay adiguna aad dili karaysid sidee haddaba taladaas iyada ah uu inankii kaga jawaabay maxaase xigi doona bal wax dhowr dhegaystayaal oo ka mid ah waayihii garaad wiilwaal iyo gunaanadka sheekadii dibiga naasa adag ee toddobaadkii hore wakhtiga aawadiis aan idinku qaargooyey dhegaystayaal si haddaba ay sheekadu isugu keen xiranto toddobaadkii hore inteedii aad maqasheen aan idiin soo koobo ka hor inteeda hadhay ee maanta inta aanan idinku jalbeebin wiilwaal waxay walaala ahaayeen gabar hoosta uga yarayd oo dadka oo idin uu ugu jeclaa mar walba isaga ayay la socon jirtay isaga ayay xoolaha la hayn jirtay halka uu isagu markaa ku sugan yahayna waa lagu arki jiray waagii dambe intay kortay waatay noqotay gashaanti u bisil guur iyo guri u gaara ha yeeshee intii muddo ayaa la waayay dhallinyaradii dagaanka ku ka mid ah oo u soo xidxodo doonta inay guumaysowdo ayay ku dhowaatay ma qurux la'ayn mana qiimo yaraynay nin waliba walaalkeed buu uga baqay nin waliba inay garaafata intuu ka yaabay ayuu is yidhay wiilwaal oo aad ka fog tahay aan la xidhidin godkiisana ha ugu gelin ragsan ma ekayn weligiisna ma sinayne wiil mindhaageysina ma meel dhigtay waatuu isa soo kilkiray oo inta gabadhii u tegay xulxudo lowga lowga ugu saaray erayo ay u beerraqday waa kii isu daba dhigay cid sidaas macaan ula hadasha ayuu ugu horreeyey waatay durbadiiba ogolaatay dabadeedna iyaga oo aan labalabayn waatay guurka ku heshiiyeen hase ahaatee markay inta riyadii ku qabowday ay runtii ku soo indhacadaysay waatay ogaadeen wiilwaal inaanu guurkooda si fudud ku ogolaan doonin maalintii dambe si alla si uu waxyeelo isaga oo garan la waatay gabadhii tala keentay
طلب آنو سید اوگوسو دعای اول آمن کاری و اتر که بعد عیسی ولال که دینو دلو هدیه همیشه گوش گیدو و نبکیه های مرکانا و تو حسوسی این دیان که این لجوا دوگا او کسابسان فیچینانتی حد افکاره ای ویلوالیو سید آن عدنا اوگوسو چوگن هبکی سدگال که آگانتی سکمگان و تو جوابی کویری و یا جوابی ویلوال ابری دکره موحاتی است گوش لدیر کراو و دگیه های مركز نواتي أشركتي سير إيادة موية أن ويالك إدعيتك لك أغين واتي كتيري أن كوش إيادة تيرك أدغين يهاي سوى عن إيادة ليسو وحالو ضيالة كتيرة سعتود حوق بضان ددل سير لو معلانا أيد بضان تهي سعى أو لغو مقعاب الناس أدك وحوكو إرمان يهاي لغونا معلا ديب أو درايو سنة إطال ميرانا سيدة هو يري إنعان وحقبان كلاي تيرين هذا مرك أوسع لسعي أو قرة أيوه هبك أو دن ما يلسك بجا وأنا مرك كلي ودقين يا هاي أذيقونا هدي أدنت هاي أدي لك رئيس إن كيبا أفكار قادك صهاري بيثان أنت جباد أيوه لا أشقراري سجا أو عبسي بحسي أسي يرى أذوها با أيوه سؤالك عليا وحكويري oo heede sideeban ku garanayaa marka uu naasa adag lisaayo waxay ugu jawaabtay fiidkii markay noqoto oo loodayadu ay heerka u soo hooyato ayaa soo fariisay meel u dhaxaysa golaha looda iyo aqalada adiga oo hubkaagu ku dhanyahay dabadeedna marka uu walaalkay lisida saca u tafaxayto ayaan aniguna waxaan kuugu baaqi doonaa cod dheer oo aan kugu ogeysiinayo goosto inay tahay goostii habboonayd ee wiilwaal oo dagan aad ma kale lahayd kadibna aynu sidaa qoysku noqon lahayn qorshaha calistaa inuu yeelo ayay si isdaba jooga ugu guwaabisay habeenaya dharaarba goosti ayay is arkaanba way ugu celisay waxay u qorxisay dilka walaalkeed ilaa ay kolkii dambe yeelsiisay habeenkii lagu ballamay ayaa soo galayo dhulka eebbe mugdigiisii ku daboolay inankii oo u eg wax nafta ka samirsan asigu waabadii gabadhu ay maan tirtay ayaa golihii wiilwaal u soo xadxaytay wuxuu ku xiran yahay wixii hub uu heli karaayey waran gaashaan hooto seef iyo tooray saddex gees ah geed xagar ah oo aan ka fogeyn edegta weynaha ayuu ku soo gabaday wuxuu doonayaa waxa golaha ka dhici doona oo dhan inuu si wacan u maqlo in aan sharqan yarina dhaafin ayuu rabaa si aanu u sheegin baaqa uu u dhogtaagayo ee xagga gabadha uu ka sugaayo wuu sawalwalayaa tallaabada ba'an ee uu kordhow ku dhaqaaqi doono ayuu dhab uga walaacsan yahay wuxuu og yahay inay tahay tallaabo isaga ka hor aan cidina ku riyoon kuna dhiirin waxaa ku soo dhacday maahmaha uu odayada ka maqli jiray oo ahayd awr awr wado iyo nimay naagi wadaa midna kaama weecdo maantase murtidaas dhug iyo dhagatoona uma laha waxaa xusuustiisa ku soo dhacday tii kale ee ahayd hadduu malag dhawaaqaaya miidaama dhagama leh iyaduna caawa hakin mayso suu meel uu ka noqdo ma joogee dhabanka ayuu dhulka ku hayaa durba waxa uu dareemayaa dhaqdhaqaaq hor leh oo xagga reerka ka soo gaaraaya xidigtii waxala xirta ayaa sii wislahoo cirka ka sii hoobanaysa wisinkii iskinka la maali lahaa ayaa la joogaa waxaa u muuqda dab oogan oo lo'da iyo caruurta qaarkeed ay kulaalayaan ololka dabka ayaa kolkol wuxuu tusayaa dumar gacnaha ku wata agabkii lo'da lagu maali lahaa sida dabarro haruubo culan kuwo la deebiyey iyo caanaha habeenka allaliso dhiirihii lagu dhigi lahaa weylihii iyo sacihii dhalay ee ay ku irmaanaayeen ayaa bilaabay inay iscoyaan markii la gaaray fiid walba xilligii laysu soo dan jiray lo'da inteedii badnayd hadda waa la maalay wuxuu inanku u toogahayaa naftiisa goortii uu beemayn lahaa oo soo dhowaatay baaqii gabadha oo ilmilicsa kasta dhagihiisa ku soo dhici kara ayuu sugayaa wuxuu goostay xagarkii uu ku gabanaayay inuu ka yaro baxo oo xagga reerka inta uga durko uu xerada lo'da fooda ku qabto sidaas markii uu yaalayna waxaa u suuro gashay inuu maqlo hadal kasta oo dhex maraaya wiilwaal oo kalba sac lisaayo iyo walaashii oo weylaha hadba mid u soo daynaysa cabbaar wuxuu halkiisaa ku nabnaadaba waxaa la soo gaaray markii la lisi lahaa sacii dhibta badnaa ee lo'da loogu dambaysiin jiray sacii naasa ada ku magacownaa inankii ayaa wuxuu maqlay wiilwaal oo gabadhii ku leh heblaay dibiga naasa adag soo daah
مركز ميسي أوجب بعض وحي عبد الكوتيري دي بيجنا سأذك با هذا الكادم بولاشي كسر ياري يا ولوا الزرين قليه محيري ما أهين هذا الأوجب برتي إسلام مركيب أنا دبرتي أجب كي كلا وسعة كل سلاحه أيو جيس السجاتور هل حلال أيو نلك أوجها بحابتي قلب كيسي ديالك وحنا كوب سدي لبدي سجع موت دبرينا سجع عن جرين هلك الأوجا إمام دونه يا وحي أفكي سكسر بحضي سؤال وايدي دب ما ما نقطه أو أهين نعم حد دي بيجنا ناس أدق يود كل مي. horti sayahadeerihi saayuu indhaha aad u raacay mise waxa ku soo garan inankii oo bidixda iyo bidigtaba labadiisii waran ku siita sheefay u jeeday qaaran tahay ablay af badanina ay u galeysan tahay hadiiba wiil waa uu fakare wuxuu wabsaday ninka soo maqay qanay inuu isaga maagan yahay markaas uu degdeg u baneeyay halkii uu taagnaa oo dhanka bidixa u booday inankii oo xawligii oradkiisa yareen waayay ayaa gadaal u dhaafay isagayna intuu sidii libaax dhaawacan uga daba booday ayuu hoota dhagaleeya ku halgaaday oo garabka bidix kaga joojiyey inankii oo nabarkii la alaladaaya hootadiina ay ku taagan tahay ayaa dib u soo jeestay wuxuu maagay inuu is axmo oo ninka dilay uu waran tuuri ah caloosha kala heo ha yeeshee waxay noqotay toog baaqatay wuxuu iska waayey xooggii uu waranka ku sheelaarin lahaa ee uu wiilwaal ku gaarsiin lahaa dabadeedna kii oo xaraaruga oo naf xuni ay ku sii cirdiq leedahay ayuu inta dul tegay ruux togay seeftiisii oo hilaacaysa ayuu korka kaga jaray halkaas buu ku ahaaday su-aasha kolkan meeshan la iska weydiin karaa waxay tahay wiilkii aragnaye gabadhii iyadoo maxay tarow ku dambaysay walaalkeed wiilwaalse maxay habeenkaa ka mudatay oo yaa yaqaan halkaad weli nagala socotaan dhegeystayaal waa washington haatanna ku soo dhawaada sidaan mar horeba idiin ballan qaadnay barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha axmed faarax cali idaaja waa kan waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af soomaaliga ee v o a da waana qaybtii siddeedaad waayihii iyo sheekooyinkii garaad wiilwaal dhegaystayaal tan iyo markuu garaadsaday waxaa wiilwaal ka go'nayd inay caddaato rag oo idil inuu isagu ugu awood roon yahay welibana ugu garasho badan yahay sidaas awgeed wuxuu filan jiray cirka iyo dhulka meel dhexdooda ah in laga wada eego xilliyadii hore ee ina garaad faarax loo yaqiin iyo markii inta la caleema saaray uu garaad xirsi noqday kadib muddadii uu noolaa oo dhan sheekooyinkii dhulka soomaalida la isaga warin jiray waxay u badnaayeen isaga iyo wacdarihiisa isaga iyo xujooyinkiisa isaga iyo feejignaantiisa wuxuu ahaa nin si aada u rumaysan hubka wax la isaga rabo oo qurihi inuu yahay waxa awoodda lagu xagsan karo ee dadweynaha uu u taliyo uu ruuxa madaxda ahi tiisa ku yeelsiin karo wuxuu ahaa badbaadada noloshiisa nin aan cidna ku hadlayn oo dadka wixii gacal u ah iyo wixii aan u ahaynba isku sii isaga ilaaliya qalabkiisa dagaalka ayuu dhab u aaminsanaa naftiisa iyo boqortooyadiisa labadabana isaga ayuu gaashaan uga dhigtay arrintaana waxaa loo heli karaa tusaalayaal fara badan madaxdigase waxaa ugu darayd wiilwaal iyo wadaaddo dhacdadii la baxday taasoo aynu ka garan karayno meeshii fogayd ee qalabka dagaalku uu kaga yeelay waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a ayuu aqalladiisa wuxuu ku marti sooray wadaaddo dhowr iyo toban ah oo ka tirsanaa dadkii uu u talin jiray iyo qaar degmada dool ku yimid labadaba aqoonta diinta oo ay ka sinaayeen ka sokow waxaa ku jiray qaar xaaji hebel loogu yeero oo taa awgeedna si weyn ay bulshadu ugu maamuusi jirtay si wanaagsan iyo sidii nin garaada lagu yaqiin ayuu u sooray labalaba intuu u fariisiyey ayuu ka dhargiyey hilbihii wanka oo qaarba si gooni ah loogu wanaajiyey araggiisa oo qura bariis ay gaajadu ku ba'do oo geed cadadii laga buuxiyeyna uu hor dhigay dhay suusac iyo karuur caanihii geelana wuu ka durduuray oo martida cad iyo caano oo keliya laguma sooree midhax iyo jalbeebna waa loogu iidaamaayey intuu weji furan la dhex fadhiistay ayuu u deexday ilaa ay cunnadii ku degtay oo intay hurda qabatay ay wada lulmoodeen ha
ayeeshee inay duceeyaan oo kaliya markay u hadhay markay u faaruumaysteen inay reerka ka ambabaxaan ku walibana uu qoyskiisii u carraabo ayay wiilwaal wax ku soo kordheen waxbaa ku soo dhacay hadal kale oo dhan intuu si kadiisa u joojiyey ayuu wadaaddadii dabin ku dhaygaga wuxuu arkay samalee warmale inay wada yihiinoo aan lagu arag mid keliya oo haysta waran ama seef ama ableytoona markaas buu intuu ka yaabay kula soo booday su'aal aanay filanayn weligoodna aan cidka lahaybin wuxuu ku yidhi oo wadaaddow wax la isweydiiyaa ma xumee horta qalabkiinnii dagaalku meeh haddiise la idinsoo maago yaa dadka idinka celinaya midkood baa kolkaa af carbeed ugu jawaabay oo ku yidhi naxnu mutawakiluun cala allah oo uu ula jeeday annagu eebbe ayaannu tala saarannaayo cidna kama baqno dabadeedna iyagii oo aan weli halkoodii ka kicin ayuu wiilwaal aqalkii dibadda uga baxay in yar hadduu ka maqnaa oo uu ku soo noqdayna waxay ka maqleen waxay la wareereen wuxuu ku yidhi awyaalow intii aan idinka maqnaa waxaan sabada la taagnaa xidigasheeg waxyaqaan ah aniguna aan ku kalsoonahay wuxuu ii sheegay in naftaydu ay halis ku jirto oo dhibaato aan kasoo waaqsi lahayn ay igu dhacayso haddii aanan dilin wadaaddadiinna halkan fadhiya midkood kolka si aanan dhammaantiin idiin warjeefin waxaa ila habboon inaad iska soo saartaan wadaadkii aan gowrici lahaa arrintuna ogaada oo waa deg deg haddiiba wadaad ka mid ah ayay soo muquuniyeen intay farta ugu fiiqeen kii oo argagaxsan buu sidii ari iideed intuu dhegta u soo qabsaday dibadda ula soo baxay oo waxma yeeline aqalladiisa midkood dhex fadhiisiyey isla markiibana toorraydiisii intuu galka kala soo baxay ayuu sabeen meelaha taagneyd ku gowracay isaga oo toorraydii gacanta ku haysta dhiigguna uu ka tifiq leeyahay ayuu wadaaddadii ula galay markaas buu ku yidhi awyaalow xidigasheegii wuxuu haddana igu yidhi waa inaad wadaad labaadna gowracdaa haddii kale badbaadi maysid kolka waxaan idinka rabaa hadalkii oo aan weli afkiisa ka soo dhammaan ayay sidii loo gadooday dhagac yidhaahdeen naftaa macaane iliddii uu ku hortaagnaa ayay isku buurteen iyaga oo kutubtiina gogoshii kaga tegey kabihiisii mid iladayna aan lagu arag argagax baa dhammeeyey ku waliba hortiisa ayuu u cararay isaga oo aan garanayn halkay caguhu ku simi doonaan waxay sii cararaanba markuu istusay inay xuurto la dhaqaaqila yihiin oo qoraxdiina ay baalka sii dhiganayso ayuu wiilwaal wuxuu ka daba diray dhallinyaro fardooley ah oo reerka ku soo celisa kuwaas ayaa midba meel ka soo helay iyaga oo ka dhaadhiciyey garaadku inaanu wadaadkii hore dilin iyagana dili doonine uu arrinta xuto uga dan lahaa xuto uu ku muujinayey in qalabka dagaalku uu ragga lama huraan u yahay hadduu wadaad yahay iyo hadduu waran la yahay labadaba iyaga oo cagamurux la ildaran asii dhagadhan ayaa aqalkii garaadka lasoo hordhoobay dabadeed markay daal tirteen oo ay dadadii ka ba'dayna wuxuu ka wada simay deeq fara badanoo wuxuu ku markaday ay ku iloobeen wadaad haddaba culimmadii maalintaa ku jiray oo ay muuqato in tusaalihii garaadku uu ku duxay ayaa waayadii dambe waxaa la arki jiray mar walba isaga oo gacanta midigay waran deelaysan ku wata isla markaasna kitaabka qur-aanka ahi uu garabka uga laalaado maalin dambe ayaa ina dhallinyari wuxuu ku yidhi awgayow labadaani ismaba lehee maxaad u wada sidataa maad mid iska dhigtid wadaadkiina wuxuu ku jawaabay weer uu inankii la yaabay asuu wiilwaal madaxa u ruuxi lahaa waa weedhii ahayd maandhow kitaabkana eebbaan u sitaa warankana aadane sheekooyinkii iyo waayihii garaad wiilwaal dhegaystayaal xilligii wiilwaal talinayay iyo kadibba soomaalida hiddaheeda laguma aqoon madaxda cusubi inay ka leexdaan raggii hore ee ay guddoonka ka dhexleeni tabihii ay wax ku maamuli jireen si fudud uma aysoo rogi jirin xeerar hor leh oo iyaga uun la fil ah ha yeeshee guddoonka banka jigjiga iyo geyiga ku xeeran kolkii wiilwaal loogu dhawaaqay ayuu la soo baxay xaajo ugub ah oo uu hiddahaa kaga bayray
سيدا قرام الله عصري هي الان سي او ايك ايو او ابو ريحيرر اساقا لدقه كواسو او فولينتو دا كرليغي واحد دوشا كساران ادكاستا او تلسكيسا هوست مادا تمنتو دانا عقاب وين او ديلكو او قبضنا اي داتكو كمودان ترين وحو قدوميي او حيرك كووادي احا مربا قييقو هدو قيي عولادي دي احي نكستا باها شاكتا ان فرس او ايديل قوب قرالا اسوو كانو لغونا دقاليو او فرس كليه مدلقا لامي وحو انا قصب كرليغي دالين يرادي تيما عقاستا احيد اي فردها كو قلف الاحيد او قرب كودو قدن يحينا انا اسلا قوب تاس ديار كو نغلان لبدا عشمات بوحو اوغا تشيري في تقنان ايو هدير هيرا هلا سوويرا رو ان عرك دق دق لإساقا عابيو او مرنا عن طلقا دقنان لغا هيلن حير كالباد ايو سوحو غي وحو اها كرين لا اور او ادل ان اسلام بير لغو ولا حيو او باد ايو بنتوغ نيمو لغا دورو تانا وحو اوغا دن لها هديبا اي لما هران لغوتو عول آن لإسكا عرين كدن إن لغا قحو إن قادل لآن أوغيد آن خيرها قار كود ميشا لغا غتيجن هدونا آن لدرفا قوسم مركال هدبا أفلسة تفردها عيدان كا إيا أور تباسيدو أغو تليي إيا كو عدانا إسا إن قرادكو أها تبا هدقا لقوان تنين وحوين أغا بلوناين لنا عديار كرد قدة شوكتدا عيدا مدانا آن وحو أوغين أما إن دولياشي لحل لغا أها ee bari iyo galbeed ba dunida ka aan baxay halka saddexaad ee garan wiilwaan uu soo rogay dhaqaalaha ayuu ku saabsanaa wuxuu gudoomiyay qoysaska tolka inaan qaarna dhalag iyo calool buuxda ku seexan qaar kalena hamuun iyo xarima la'aan la weydoobin hiddaha soomaalidu wuxuu ahaa reerka saboolka ah inuu midka hodanka ah neef ama laba ka maashado inta ay irmaan yihiin shafeecsado goortii ay guraan amaba ay ximaan uu reerkii awalba iska lahaa dib ugu soo celiyo waxay ahayd arrin dhaqanka miyiga aad ugu fog asi aan fulinteedu sandulo ahayne ay samafal ahayd waxay badanaa ku xirayd reerka hodanka ah ninka ugu weyni siduu deeqsi iyo waxgarad u ahaa iyo kolba inta ay isu jiraan reerka nacfiyaridu hayso ee wax ka maashanaya wiilwaal isagu dhaqankaas samafal kama dhigine qasab buu ka yeelay reer geel badan xerada ugu jiro ayuu goor subaxa ku soo waabariistay hal ama laba intuu ka soo eriyey buu reer aan tuluudna lagu ogeyn gacanta ka geliyey nin awr badan leh ayuu laba ama saddex ka soo eriyey oo ku wax uu ku guuro aan haysan aqalkiisa ku hor arrumay waxay la ahayd kadin geela nin haysta oo dhiiraha caruurtiisa ay caanuhu ku baryaan iyo nin aan halina u foofayni intay tol wada noqdaan inay cul ku soo duulay si wada jir ah ay ugu jirab dhigaan taasina waxay i xusuusisaa laba meelisoo ku jiray allaha u naxariistay aadan guray maxamed cabdille ti xooga tus ahaydoo nin ay hilba ahaayeen uu beri u mariyey waa meelisyadii halqabsiga noqday ee ahaa nin ardaaga jiifa iyo nimaan soo afurinaynin inay hiil u soo wada ordaan sawan garaf maaha qabaailka soomaalida iyo kuwa gaaluhu waxay muddo dheer ahaayeen xoolo raacata darisa wixii ka horreeyey qarnigii labaatanaadna waxay labada qoomiyadoodi si joogto ah ugu halgami jireen lahaanshaha ceelasha iyo dhulka ay biyihiisu dhow yihiin ee waraabka xoolaha iyo dadkaba aan looga maarmi jirin dhinaca soomaalida waxaa dirirta ugu badnaa wiilwaal iyo tolkii uu garaadka u ahaa gaalahana waxaa boqor u ahaa dagaalyahan macangeg ah oo gaalguray ay soomaalidu u taqeen haddaba dabayaaqadii qarnigii 18aad ayay dagaalo ba'anay deegaanka jigjiga labadaa qolo ku dhex mareen inkastoo gaaluhu ay xoogaa bartiraha ka itaal roonaayeen haddana si ay ku dhacdayba waxay markii dambe gaareen is-afgarad ku saabsan biyo qaybsiga ceelkii banka jigjiga loogu soo aroori jiray waxay ku heshiiyeen maalinta gelinkeeda hore inay gaaluhu ka cabaan gelinka dambena uu bartiruhu xoolaha ka waraabsado reer gurigana uga dhaansado hase ahaatee muddo gaaban kadib ayaa waxaa soo ifbaxday heshiiskaas inuu bartiruhu ku hulgan yahay gaaluhuna ay ku guulaysan yihiin sababtuse maxay talow ahayd
وحال ييري دولك اي تلتقى كتار لوا دولك العسان سيداس دلتينا عيشة لقى قطع يسي فضل بي ادنتا قالوه هو بريقي اي مادان عيشي او حالي سوا عن اما حتي مركاس بي حوراها كورا بسلان سيدي كلا او اي دونانا وقمرات سلان قلين دنبي ايا لسو قارا كل كاسو سيدي لقوهشي اها حلقي او برتروه لها هسي اهاتي ايقا اي حوله هودوبا وحي دولة سو قاران عيلسي او عكتي قيلا ايو اسنفضاف كي دولي سيدو ايش العيان دولينا دور هرما او كليا مركي اي كورا بسلان ايه ودا الدمان ايضا او انتو دي بدنايد حوله اي سو ارور سدين اي كو ميهين هامه دامان كان ان لغو لبعن وحي اسكو ديان اني مركي على قولانو اي عيدة دبدا وغسو ساران وحسا وغمان ناس عدادان محايا لي ايه او ولي عيد بحنتي كو هولان حوله اي اي او ميهين ايه مالين والبا ورحضو كالعلا أهين تاسي ويلوال ويو عنتمي ويدي هدي او كعوضينا قال قري وقا قرابي واي مركاس مو قوان سري هشي اسكي بيا قيب سيقا عيل كي تكي تكي كو ساب سانا انو بريو دابا ديدنا مهما هدي اهيد فقعيل عذاب بو كدورتا انتري اسدرنسيين اي اساقا يفقي سيبا وحي تلاكا قائبا بيشي اسلويني دا قال قري اني دقال كحيقان هايشي ترأيو هبا لقبضانا سيدابي وحيالان oo dagaal waa lama horaan yey heel u doontaano yey cudud iyo ciidan ugu ilkan karaan kolba waxay tala gorfeeyaanba ugu dambeystii waxay ka badin waayeen inay u qeyra dhaansadaan Soomaalida xilliga ugu ooda dhaweeyd ee xagga bariga ka xigtay kuwaas oo loo diray ilka ka kooban odaya culculus oo uu garaadku soo cay aadna uu ugu kalsoonaa maxaa xigidra waana qayb tobnaad oo kamid ah waayihii iyo sheekooyinkii garaad weelwaal dhegaystayaal barnaamijkii toddobaadkii hore sidaad ku maqasheen oo halgankii lahaanshaha eelka jigjiga wuxuu bilowday biyo qaybsigiisa markay isku afdhaafeen soomaalidii oo weelwaal hormuudka u ahaa iyo gaalaha oo iyagana gaal guday uu hoggaaminayay garaad weelwaal oo aqoonsanaa in tira iyo hubba laga badan yahay waa tuu dabadeed u qeyra dhaansaday soomaalida xilliga ugu ooda dhaweeyd ee xagga bariga ka xigtay waa tuu u diray erga ka kooban odaya magac lahaa oo isagu uu soocay aadna uu ugu kalsoonaa oo waa dhaqankii hore ee soomaalidu tabtu ahaaye si gobeed baa ergada loo martigeliyey toddobaad markii ay reeraha dhex joogeenna waxaa loo sheegay war ay aad u jeclaysteen waxaa loogu bashaareeyey farintii garaadka in la yeelay codashadiisiina laga ogolaaday si aan leexleexad lahayn baa loogu ballan qaaday in loo soo gurman doono oo rag farda iyo qalab dagaalba loo soo diri doono si ay iyagu ceelka ugu adkaadaan dalgadii oo sidaa u guulaysan ayaa u darbatay sadcaalkii ay ugu noqon lahaayeen galbeed iyo dhulkoodii ha yeeshee intii aanay anba bixin ayaa oday ku jiray cidihii ay martida u ahaayeen waxa uu weydiiyey su-aal ay ka garaabeen jawaab wacanna ay ka bixiyeen wuxuu ku yidhi ragow degmada yada iyo tiinu waa kala durugsan yihiin ninka laba lugoodka ahi toddobaad ka badan malaha waa isaga socdaa marka waxaan garan la ahay sida annagu aan ku ogaanayno in ciidankiinnu uu noo soo dhow yahay iyo kolba inta uu noo soo jiro waa gastii su-aashuyo dhulku waa kala fog yahay waagaasna lama aqoon qalabka uu aadanuhu gadaalkii bartay ee aanu maanta haysano qalabka iyada oo kumayaal mayl la isu jiro la iska maqlo fariimahana la isugu tabiyo odayadii ay su-aashu ku socotay ee martida loo ahaa ayaa isku noqday abbaar kadibna ergadii ayay u yimaadeen iyaga oo jawaab u wada waxay ku yidhaahdeen hadda iska anbabaxa reerihiinna markaad gaadhaan warmihiinna xayr ama subag mariya dabadeedna dul saara xero walba bowdkeeda marka aad ku aragtaan habaas yar oo fuulay waxaad ogaataan laba maalin socod in ciidanka iyagu uu idiin soo jiro mugga xigana haddii aad aragtaan habaaskii oo warmaha wada qariyey waxaad ogaataan in hal maalin socod
وعيدان كيغو إذين سوچرو وحي داق كاركتين سيغا دا كارلان دونتا قوباب كفردهو دا إيو لولكا أي غاري كارلسو إياي مسافة دانا وقياس قادن ترين سيدا أسبع معلين تاا لغو كارتغي لنا عاكالي انتي أي ألقادو باريكو مغنايد ويروالنا وحوكو هولانا سيدو دادكيس وقو دربي لها داقالك سو آدن إلا مهوران كان وغضي وحو بلابي هكا حوكالا أو إدل إنو قارو سوحو oo cidaha dhexdooda ka saaro si ay ugu tababartaan halganka ay gaalaha la gali doonaan ee isha baalkeeda u soo jirsaday ciidankii ayuu si fiican ugu habeeyay goobta ba'an ee soo dhawaatay wuxuu u qaybiyay shan qaybood mid walbana wuxuu u qaybiyay dhinaca ay dirta ka gali doonto midigta bidixda bartamaha hore iyo gadaal dagaalyahan walba wuxuu u sheegay qaybta uu ka tirsan yahay qayb walbana wuxuu u qeexay goorta ay dagaalka gali doonto iyo xagga ay ku gali doonto tiradooda waa habkii waayadii hore marka la duulinayo ciidamada loo qaybin jiray ciidanka sidaa loo habeeyo waxay carabtu ku magacaabi jirtay khamiis sidaad ku alti karaysid meel isku jira gabaygii nabi ammaanka ahaa ee uu tirin jiray allah u naxariistee imaam maxamed bin saciid albuusiri waa gabayga burdaha loo yaqaan ee nabadgelyo ee naxariisi korkiisa ha ahaatee rasuulka ciidamadiisa kolkuu tilmaamayay uu ku lahaa yajuru baxra khamiisin fowqa saabixatin yarmi bimowjin min alabtaali multatimi. Graduulwaal waxaa ka go'nay dirirta soo aadan inuu isagu ku guulaysto sidaa darteed wuxuu ku kacay tallaabo aan looga horreynin oo ninkii furayoobi lahaa oo idil uu ku quusiyey colka meel ka gadaalaysa geed ku yaal ayuu laba diblo wuxuu ugu xiray axmed wiilwaal oo ahaa curadkiisii oo caruurtiisa oo dhan ugu jeclaa markaas buu dagaalyahanadii qaybaha ciidankiisa inta kulmiyey waxa uu ku yidhi nin walbow ogow gacantayda midig ayaan ku gowrici doonaa ninkii dib u jeesta oo goobta ka carar inta is yidhaahda geedka axmed ku xiran yahay gadaalka mara waxay ahayd digniin kulul dhaar culusna uu ku adkeeyey gaalguray qudhiisu ma fadhiyin ismana dhigan weligiiba wuxuu ahaa nin aad u dhiifoon wuxuu og yahay abaabulka dagaalka ee dhinaca soomaalida ka oogan bartamaha banka jigjiga ayuu ka dhigtay saldhig iyo goob uu ku ciidan urursado dhowr cisho gudahoodna wuxuu soo dhoobay guutooyin ku hubaysan dhammaan wixii qarab dagaal ahaa ee dagaanka geeska afrika xilliyadaa laga yaqiin maalin walba dhanka uu bartaruhu joogo ayuu ciidamadiisa u soo durkiyaa ilaa ay isu soo jirsadeen meel ay iska arki karaan waxay ka ahayd daandaansi waase lagu gartay wiilwaal oo ahaa nin looga haray ammaanduulka iyo maamulka dagaaladu ma degdegsana ma uu rabo in lagu hambooriyo dagaal aanu hubin inuu ku guulaysan doono weli ciidankii uu bariga ka sugaayay ma soo gaarin ha yeeshee wuu soo dhow yahayoo siigadii fardahooda ayaa warmihii wada qarisay siduu baaq u ahaa hal macni socod oo keliya ayuu u soo jiraa maalintii dambe ayaa waxaa la soo gaaray gaasaskii reer bariga subaxdii uu galabteeda filayay barqa dheer markay noqotay ayuu milicsaday gaalguray iyo raggii uu goobta soo dhoobay oo ka muuqda meel uu si wacan uga arki karo isaga oo faraskiisii ku jooga ayuu hortaagan yahay ciidankiisii oo ay suuragal tahay inuu mar walba soo duuliyo garaadkuna wuxuu rabaa inuu ku baajiyo haddiiba tashi caynkaasi uu ku jiro dabadeedna isaga oo keligiisa ayuu u xawaariyay boqorka gaaluhu kobtii uu colkiisa ku hortaagnaa wuxuu ku joogaa weyrax oo ahaa baxdowgii lagu yaqiin ee fardihii xilligaa la haystay ugu orodka dheeraa tashiga uu ku socdaana wuxuu yahay si uu yeelaba inuu dib u dhigo dagaalka kafoolkafoolka ah ee labada ciidan ay foodda isku dari doonaan wuxuu diidayaa iska hor imaadka weyni inuu dhaco iyada oo aan weli la gaarin dharaarta gelinkeeda dambe oo ah marka uu filaayo in gurmadka bari uu soo gaari doono Thank you.
محو كل كيالك سو قال قولي إنه سي ماويلي معها محو سكون ماويلي سلابه وأسده قبتي مدد غير لسود يعلنا ييسى سلابه وقعد كاري سلابه تكتك وقع عنك شيء محايا ساهايد تحدي قراتكو وتاريخ قبتها كواريي لگه استیار مرکی سوکن دنبالیسی شرکت واتی اینو مرسی علکی ویلوال یکی گالگوری و بنکه چقدر اسکوهر فلیه لبده میدول بترلی سعی او لوان لبده میدولی به وحی ربع علکه چقدر عرسنت لوگس و عرو ربع اینو اسکو اوهارو بقر که گالوه و دیارو وحبت لرک کمی اعلان وانی مر آلا مرکو دانو علکی سدگال گلین کره هسه عاته گرات کو اسکو هل کامه توگو ولكن ايضا بدناي واتو سومالي دي بريغا انتي ادغدا ادر سدي لوغو بلان قاداي ان رغ يا فردبا لو سو ديري دونو وليسا واخ ما سو غارين سدا درتيد وخا كا غوان ديرفتا وين اني سان دحين ايدا او ان لا غارين غربنبدا ايو غورتا او فيلايا غورمدكي بري انو ايمان دونو كولكا سو لما غودبونا انو هيرو تب او ديب اوغو دغي كارو دغالكا كفول كفولكا اي لبدا عيدان انتي برتا اسكا اصلان ومدبكان كالي ليقيسا وكو فرحلان دونو وحو وحمامي او مسكحلا توتيابا ويلوال تبتي ووهلاي مركاس بو إساقا اوان عدنا بالتشان فرسكيسي ويلح كتوغا فقيسينا عن مدقورانا كوضان وحو حواري عولكي قالوه كبتي وكو ارورسانا ميلا إساقا تناغوان كارو كلكو اسو تلسلي ايو انت فرسكي هوتي بغر قال قري وحو كويري وحاتا اي بقر دقاليهانا او لوضيقان انيقونا وحانا هل قراد اساقونا دقاليهانا ومقعيسو داراضي كلك وحا الى قمان ايادا او عان نبننكا كالديلين انا انو لباده ان عرطوسنو سيدا او متكان واليبا او قفو قادي تباها ديرفتا ايو فردكو دقالنكا كهور انتا عان اي لباده ايضا فود اسدارن galguray oo aan rabin in fulaynimo lagu maleeyo ayaa taladii weelwaal hal hareer u ogolaaday isaga oo raaciyay waan yeelay hasa ahaatee ma adiga dhoolatuska bilaabaya masaaniga weelwaal oo ay hubaal tahay in tashii cusub ku soo kordhay ayaa ku jawaabay baranku aragnay adigu ku hore markaas ba iyada oo aan erey kale la isdhaafsan waxay labadii ciidan dareemeen guray oo sida aad libaax baabushii u kiciyay isla markiiba wuxuu cirabta ku dhuftay faraskii uu ku soo dagaal tagay suu inta booday buu cirka galay markaasoo ay daawatadu mooday kob dhulka iyo hawada u dhaxaysa in cabaar lagu hakiyey haddana bankii ayuu ku sii daayay marna dhirta iyo booholaha ayuu ka dulbootiyaa marna si kadis ah ayuu u hoojiyaa markale neefkii oo aad u xawaareynaya ayuu inta dhabarkiisa ka soo meero boga isaga dhajiya in yar kadibna intuu labada lugood ciidda la helo dushiisii ku noqdaa kiyo aan orodkiisii inaba wax ka dhimin markale warmihiisa midkood ayuu kor u ganaa markaas buu inta aanu dhulka kaga dhicin meel dhexe ka qabsadaa markale geedaha midkood ayuu waranka ku halgaadaa qaybta birta ah oo idil intuu jirida kaga xabaaro ayuu haddana xoog kagala soo baxaa isaga oo weli ku jooga faraskii oo sidii u xawaareynaya labadii dhinacba intii maanta wada daawanaysay ayuu ashqaraar iyo afkalaqaad ku riday sidii haddaba lagu ballamay tirtirfadkii lala yaabay ee gaalguray waxaa lagu xijiyey kuwa weelwaal soo bandhigay oo noqday mid ka daran oo lala amankaagay daawatadii iyo labadii colba wuxuu u muujiyey tabaha fardaha dushooda iyo hubkaba loogu dagaalamo tabahaasoo ahaa qaar ay bulshada horay u tiqiinayo kuwa cusuboo maanta ka horow aan cidina arag intii uu dhoolatuska ku jiray oo dhan wuxuu weelwaal kolba jeedaalinayay halkii uu colkiisu tuuraa ujeeddadiisu waxay ahayd dhoolatuskiisa inuu ku sii wado oo banka ballaaran uu kolba dhinac u cagaaro tan iyo inta guutooyinkii uu sugayay ayay ciidankiisa ku soo biirayaan taasina sidii uu rabay ayay u dhacday markii la wada arkay fardihii reer bariga siigadoodii oo mar keliya cidkii iyo dhulkii kala qalisay soo xoog hor lihii kolkaana kuma soo kordhin dabadeed ciidankii gaaluhu halkuu tuuraa intuu isha ku xaday ayuu weerax cagta u rogay
حول اللیابله ایو کوچاره گوپتی او آمن دوره دولتوسکی سکد دارونه ای مرکز با وحش سویدیه محو کد دارونه یا میشه او عیدن که عادو لوبیه ای محو تلو ماجنیه ای عیدن ال موقع وحی صلاح با اینو برلن کی کب حقه دگال وینها کهربا و بقر کجالها لکت نیج اوضاره قال گروی تشه عین کاسه ما بسور بین حوارها ویلوار نو حوا هست اینو قیب کیه ای ترترفت کی ای اسکو اوجاین دبادیدنا اسگا آسیلا اسگا برادرلا ایو کو وره لای هاتو دو تر تقریب تیره هوسه که گل دگن یه اسلام مرکی با ورن اسنا هر دیات کو هر لای و حدود تبرتن که دکه گت هاگن کاسبا انت حید میه علوشی سهر کیه عد عد اروی و هدنا قبل کیسی کودی سوکل کان عد ور بابا و معدان مر آن دیرین اینو دفک آخره کو بید دان هسه عاتي انت انا فرسك كدولن ايو قال قوري استيلايو لبدي سي وران ميدكود غانتا بدح لها راي ويلوال او ميل ان كفوغين كموقدا ايو كو توراي اسنا غاشانكي او بدحدا كو هيستي تو اسغا دغاي ايو هريد اسغا دلفيي سيدانا كغبد بادي بلاست اسنا وحا سيدا كو اهاداي كسبان كسبان دغاليانكي اي قالوهو هشا كو ماليين قلات كونا مركو هبصدي بقولكي قالها اني نفتي ديسي ايو مرادا او تاقي عيدانكي سيئيو كوي سوحوتيي اي قرمتك اويمي مركاس بيقينا لوقيا فرس با سيدي قمونا فلعالا لغا قناي اسو قلفين وهديبا بانكي قف ايسيقا كاليقين وقتي اسكما عيلومين سيدك دقا ايي بستا او قبوبين گوتوین ادیرو منطقه هرگز نیمار لغو کویی چری، اصلی چهارده دیه دیگه که دی به هریه گودی مرکو ویلوار که همون ترتی. ده دی دیرت تعلق چوگو، ایو ویلوار فنايو. قبيانا ووهاي وحو تريتيح واسكو عماني قوبتانا وكو تاريخي وقبايقا اوو عانسان مانسادا تلاليال ايه قرادك نغسو قادي وحو يري حالي قالين دحاتكي ميان قوغشا صولابي قرحانكا ايه قورانكا ايه قوهي ايه ييري هنقر قيد الله ياه ميان لابكا ايه قوحي وقادين قل دور ايو هدو وبيكا صو قاسي ماشي يقر لوقو بي هدو قروقو ايدامي گونته دیه، هدان خیلی دی، لبده ناس گی آسان ویره، ندیگی گشی، او گرما آریه شی، گال دی کجور یا کجور، فیبی نگو گویشی، گری مالن تن دیلی، علکه اینو گو آن شکت، گلیای مالن تن اری درکی، اینه گشان شکتی، میشن که گی لمی، دتکی اینو گو آن شکتی، گرب دان کوتی رسدی، فکینو گرم مران شکتی. گیر آرشت دیر ایه دگال ورنگلان شکتی گعن ایو این گید لگه حدلیو گوبنی من شکتی وحی احی گوش فضود ایانو فیلنین درارتی او ویلوال گوبتا کرن لابتی و درارتی او اسو گشدی بالکی دیرا ای گویاش بدن قال جوري ومدح كسر انتري ودرارتي ما انتي حكتي قرحدي وان ولدعين اي لودي برت لعيالك صور قشي يضو وهر عبي سعي قول يلا اورنتي اي عارض كاها قالت كنا ولودي سوت على وحي اهي تلتقى يا قال كذا درارتي وقيس قاسي صومالي اسو قعنقري هل كاسو سي اي كتو غامبا اي ولكو لقينهين برنامج كي لغن كي يهدها إران تاب صوماليقة فيه او ايضا وانا قيبتي ربية طبناد وايه ايو شيكوين كي قراد ويلوال لغي استيال سيدار لغا قران كارو شيكوين كي نغسو قاري اقار كود ان برنامج كدان اذن كم مغشيي وحو ويلوال احا جيسي لغاليهانا حدنا كلي تليوها وحوها دافع يدريال كدناها بلشدي سنن هردرة هي هرسي قبا أسيقة حدنا وحوها اسل بلشد هاس من قعن براكو مامورة مرربة ظنة عياير كلها من قادر وقع بصدو أيوها سلاسو عياهينا
وحادثكي وطلين شرعي كسو لحب حي فاق اسكو تاقي فاق او سينا اوغا الهلي واي يلال كينا ايوغو هاه يهوهبا كغير سيي وحافق اسكا مدحا مراحي كان اوغو يابدنا من اللي اورين شرعي عقال الي او افي يقدم با قرادك انبضان اوغو ببعدغي سيدي سايو قبيا اها او سيدي سايو دقاليهان اها او سيدي سايو دفتا اوغا دكتونا غور والبنا اسكا الهلين شرعي waxay labadoo ahaayeen xigaale dhow ismasa inda buuxin jirin wuxuu ciyaal waligiiba ka hawoon jiray sida dalka kale inuu garaadka uga baqo nin la loolama waxbaana aan u ogeyn ayuu ahaa sidaas awgeedna in badan ayuu garaadku isku dayay inuu dabinna u maleego marna base waa ugu soo dhici waayay ma yarayn inta jeer oo uu u soo diray dhalinyaro goor habeena gaadma ku soo disha hase ahaatee waxay ku soo noqon jireen iyagii oo u ciyaal قارنا لاي قار كرنا وداو عيو وحتبان يا وحتيسة وكرنا واجي دنبه ويلوان او قران لا سيال لسيو عقال وقال له هلو ايا قول ايا همين بركي تهي وحي شركة لحمرت دو بركي او لحي مدود تير دنبه او اي كراسيحان لهايين ayuu ugu faanay geyiga ballaarka badan ee ay ku dhaqan yihiin inuu isagu rag oo idil ugu xirri badan yahay ugu xeel dheer yahay ugu geesisan yahay oo nin u soo bareeri karaaba aanu ku noolayn markaas bay waa dahabe waxay ku tiri garaadow arrintu ma aha sida adiga kula tahay dunida rag kalaa kula jooga waxay ahayd jawaab uu aad uga argagaxay maxaa yeelay ma ahayn mid uu marnaba filayay yaab iyo cabsi isku dhafan ayaa alla u keenay waa kushadayo waa kululaaday meel uu jirayba shakibaasi deg deg ah maankiisa ugu soo ururay markaas buu weynaalistii uu ku fadhiyey inta kor uga booday qoftii dumar ahayd hawo ku soo yiri oo sidii libaax toog lala helay dusha kaga dhaca isaga oo si la xawleh kolba dhan ugu seeraarinaya ayuu ku yidhi sheegnaa ninka aad og tahay ee cid kula ogi aanay geyiga joogin anigana ii babac dhigi kara ogowna halhareer haddii aad iigu sheegi weydo kurkaagu kuma ooli doono ogadaada inteeda kale dabadeedna iyadii oo isku dayaysa farihiisa xoogga badan inay luqunteeda ka futiso ayay tidhi garaadow ninka aan sheegayaa waa midka igu soo dhiiriday oo isaga oo og inaan adiga kuu dhaxo habeenada aad iga maqan tahay igu soo dheelmada waa ninka waaga ii bariya isaga oo iga raba inaan dharka isaga furo markaas buu sidii hore si ka daran u carooday umalkii ku soo kordhay ayuu qarsan kari waayey sida baalqab gorongoray oo qooqii gugu uu la tegay ayuu qowrallada abuurka keenay wixii ay dhegihiisu maqleen ayuu rumaysan kari waayey kolkaas buu inta haweenaydii sii daayey hadalkiina u qaboojiyey wuxuu ku yidhi sharc allee ninka sidaa igula kacay magaciisa ii sheego degdeg igu sheeg waxay tidhi anigu haatan cidnaba magac dhabi maayo ha yeeshee waan kuu tilmaami oo si aad ku garato ayaan kugu sheegi wuxuu yidhi waa tahay bal ii tilmaami waxay tidhi waa ninka marka saa dambe geedka shirka la isugu yimaado ku lulmoon doona tilmaanta dahabo wiilwaal ma ay sulin mana gara dulucdii ay ka lahayd markaas buu weydiistay inay arrinta u balbalaariso taasoo ay kaga jawaabtay habeen dambe marka aad heerkaaga kala jirto ayuu ninkaasu ii imaan doonaa aniguna intaan sheeke ku asqaysiiyo ayaan dhab u daahin doonaa gelin hore iyo gelin dambaba intaan haasaawiyo ayaan soo jeed ku gaarsiinayaa barqadii iyo xilliga uu raggu geedka shirka ku soo ururi doono ileen xalay oo dhan buu soo jeedee ninkaasi geedka la fadhiyo ayuu ku lulmoon doonaa kolba madaxa ayaa laabta uga dhici doona adiguna sidaas baad ku garan doontaa habeenkaas gelinkiisii dambe garaad wiilwaal ma uuladino il iyo baal isma uu saarin dhinac wuxuu ka seexan kari waayey ninka sidaa u dhiiran oo carrada uu ka tariya kula dhaqan isaguna aanu weli garan karin
لنا عكرنا وعكف كلا يجرش هذا نير يا فديسة هي حتى ذا أيهار لكتي لجها بساعد دم بمركي نغطه إنه فرفره سجى أول بضع أهم وتشيف كل لقبان لا أيو واجي أبري كل كاسب وضيع ذي خيرها وقول واقعي شيل بثير لقو كل مدونه وعن عدينا كم غنان كريم لما أنت أسجلن كذي دم ب أيه ذهب أنا واحد فرين ودست عيال إلي سو عوض عصوي ما هذا يدون أيوه هساويسه واسدي وربي عقال هذا فرح سن أيه فيت كه ربي سصار لقي ماشي أي كبر لما سي أنتو سي فريستي أيه كسو جاي يدون أمرك وريرك حاله ما علي أيه وتمين وحيك بالله ودشي كوين هرله يهساوي كم عن كي وأول هلا وقبرتي فقو إذن إنا إساقا أغوط عشاهي أيه لابت أغوط دي وحي أغوط بشاريسي سي أيه شابا إنا آخر كإساقا حليه إسا كودن بين دونتو سنا إنتو هذا الكيدي أباحاقاي أيه وضاح وما إستي بوغا إياه بيركبا وكقبو بي إري والباقو أي كتريبا لغاها أيه أرهاريحي مالك عصبو مانكا إياه مسكحضا با كوه بصدق riyada quruxda badan ayuu fiidkii hore ila aroortii ku jiray markii ay qoraxdii bari ka soo iftiintayna waxay ku anbabixisay erayo macaan badan isaga oo wali la joogeyra si raba iyada oo ilka cadcad iyo cid madow badan ugu qoslaysa ayay isagoo tisay wax yar ka dibna geedkii shirka ayuu isa sii taagay isaga oo dhanna ka faraxsan dhanna ka daalano halaqoonaya dhageystayaal برامسك دقنك يهيدو ماانتا هالكا هينوتو قو اينوتو دبادك دنبئيو وحا قيتك شركة كدعي دونا ويلوار يعيال إلي كل حماري دونا هدو ايب ادمو وقايب كيسا دحية طبنات وايهي يشيكو ينكي قلاد ويلوار لقي استيال قور هابين برع واتو ويلوار افاديسي دهابو او قفاني فقو إدل إنه سقو وجوح حسب بدن يهاي وجونا جيس سن يهاي تانا أنت كود دواتا كود الجرادو دون ذا حق بأكل التوجع يلا أمان ككوه هيسا قال إلي أو كم من أها رجع ترى يرى إن كذا سكو تاج تلك ولد الذهب أنتو آد وجا أملاي واتو كتر ذي وتشد ذي لأن أفا فاهسه ده بدي إن يلا أو عن إدنا ما قاعد بين واتا كود ذي وحن وتشد ذا إن كأو إن أنا أذكى كود حو إيه هدنا إسواه ويستي مرك أنا واتو ويدستين أشيكتو سيدو نكا إساقا أكو قران كارو واتاي دباد كتيري وانكا هبين دنبا إغسو للمان دونا سيدان أوها ساونا أيو إلهي إغتوا أبري وانكا أنسو تيدين دونو ساعد دنبا جيتك شركة مركة لإسوكو تاقو وانكا كلو المان دونا نكو وانكا أسي أذيقو قرادو رقا كلاسيدا كاقا أقونسو سيدي عاددو أهي جيتك مركة لإغسو لما أذي أيو ويلوال حدالكي أوهر مرك wuxuu wax ka yiri arrimo ku saabsan daaqa iyo deegaanka tolka iyo dadyowgii ay dariska ahaayeen wixii qaan ahaa oo kaga maqnaa amaba iyaga lagu sheeganayay waana wax u dan leh hadalka uu dheereynayaa si uu shirka u daaliyo intii uu dabeebanayay oo dhanna raggii goobta fadhiyay ayuu mid mid isha ula raacayaa bal inuu arko kii ay dahaba u tilmaantay bal qaxa raac markay ahayd ayuu indhaha ku joojiyay cigaal ilay oo gamaayooraya qoorta ayuu laalaadinayaa garkuna galowda korkeeda ayuu ku qotamaa marba hoos ayay luqunta uga dhacaysaa haddana intuu isgarto ayuu soo ceshanayaa indhaha ayuu kolba isku qabanayaa haddana intuu marmarto ayuu kala furayaa wiilwaal oo tilmaantii afadiisa wax ka arkay ayay markaa wax u iftiimeen cara ayuu ismadax maray markaasbuu si degdega ciyaal isu dultaagay warankii uu midigta ku haystay intuu dushiisa ku gelgelay ayuu ku tuuray su'aal aan xuso ka marnayn isla markaasna sarbeeban wuxuu ku yidhi cigaalow halku xamay sina intuu ujeedadii gartay ayuu kaga jawaabay ima xamaane waa hamiyey garaad xusow markaasbuu wiilwaalna ku yidhi cigaalow maxaad ku hamiday naasada meeraad mahoraadaa mase waa dambeedo cigaalow inuu lulmooday dafiraaya ayaa dulucdii hamigiisa sidaa ku sheegay ma
دمان انتی گفت که چوکتی ایالا من کارتی دبو بیه لبادن دحمرای یه سیدی فوده ایو عیال اسکو حوچفرای وحال لگران وای ناسد دمیراد خرادو اما دنبیده بلگو تلمامو مرکاس ایو گراتی قدوی سنانتا اسکا عموسی هل کسی کسی واتی وررکی او شرک او چیدن ای اساق او ودو حقی گوب تفردی ای اشاکو وضاحی وحوچی دارن ای اگر موی بلنن کلا او گیت که کلو الموضا دبادیدن او روح ویسیو تاسی سمم دعنو نن دبن کی او دکتای او مسعو دعن محايا لوحو اسعاد كيابا اقال با مركز سيب موقتا لغنتي اولا لادي مركز ايوو الوالد حضر كي انتها كيي ولان كي كلبو دايو انت دوشي سكو قلقري كو ييري هالكو حمي اقارو اقال نسيدي سي انتو كتوابي ايو ييري اما حمان اواهمي اقرادو وربالشاك شركنا مقاشي وحي اتكو همي دي هديك علي انتي يعني قرادكو ويدي بعد ما يسترين ايو عيال لكهو القيي سؤال وكو شاقي انا يتاحي وحي اوكو همي اي تاسو احي الدمة قرأيو متين يا مسوالوغو دبادين قرادكي كوري كوتاحي فقي او ادل ايا سيدي مركيو هوري ياب لكلا تشيستي وحي لا اشقرارين سيدو مرة بعد عيال اسكو حوشافو رأييو ولي بعدو معدى سؤاشي او ايقا سو دحدقاي رنتي سؤال ميشا كوتر تعيي احي هيا شي ما احين تو ولي جيد ما نكودة كسو دعلي وحي احي انتي عبارة سؤال اي بعد القوب كتوابتي اذا كورا اجين نوالي بانا وحو اسكو دي كي قرب كي سفر دي انو كتو يدو بل ادي ما قرأ يو وحلو شيكرو قرب قاب اي حوله نسوه ياديهين قد كي قلبات اي كو قرسو ميتيرتي اي قرح دي كسي دور كيسا لو دي او انسارحي هنا وحي تيك سنيسا قولا ياشي لفليسين شري ايو هل كي اي ويله ايدا كو اوغيد هيا شي قلاد ويلو اي ولي واتاقين يهيو اساق اوهب كيسي اودن يهي ايو دبيبان ايا قورتي دي تولك ايو رقي ادقا لمي تيري ايو الله الله ايا اساق او ورك ديرين ايا او سيك بدبد اسا وفافاهين ايا ninkii oday ahaa isaga daal warkiisa kii dhalinyaro ahaa ayaa daal u dhimanayo oo jacalaan lahaa maruun inuu garaadku shirka soo gabagabeeyo iyagu waa moogihiin isaguse wuxuu wali jeedaalinayaa ciyaal mooye bal cid kale oo meesha ku lul moota dabadeedna uu ruuxa weysiiyo waxaa la bilaabay in si hoose la isu weydiiyo war hadal la is yiraahdaa maba harine muxuu garaadku meesha inoogu hayaa sidaanse ma ahaan jirin maxaa maanta ku soo kordhay waxay ahaayeen su'aalo ay dhexdooda iska weydiin karayeen isaga saacan cidina kula dhici karin iska dabeebtaba ma saddexaad ayuu indhaha ku joojiyey cagaal oo inta madaxii kor u hayn waayey كل بلابتا كسو عشان هيا يدا او دمان رقي كارانا ايقون او فرديان او دال فولكو دا كم موغدا هاتشوكتي ان ميدو المونا يا كوچرين مركاس بو دبو عروضي ومال دراد دي ايو لكي عقاها كوهين كريواي الكاها ايو اسكول سيا وحو اوها مومن يهي دي قل نكا قولي سيا افادي سي كسو دي تدي وحبا كوب داما انتو اسيري ايو مركا لبودا كدل شوك سيدي عقال ايو هالكي او شركا كفردي isaga oo kaalkii dushiisa ku gilgilaya ayuu kaga naxsaday erayadii oo hadda ka hor labada jeer weydiin jiray ee ahaa halku xamay ciyaalow ciyaalna tabti uu jawaabi jiray intuu uu jawaabay ayuu yidhi ima xamana waahamiyey garaad xirsow wiilwaal oo ay la tahay moogaan inuu ciyaal dabankii ugu soo dhacay ayaa dabeed ku guulguulay warbalsheeg shirkana maqashi waxa aad ku hamiday haddii kale garabta hooyadaa way kaa gablamay markaas buu ciyaalna isaga oo degan wuxuu ku jawaabay garaadow waxaan ku hamiyey naasaha bulood ma jiirba musawaacadiin ragii shirka fadhiyey ayaa haddana cabaar ku hoogmay su'aashii uu soo hordhigay nin waliba wixii ay la ahayd ayuu goobtii ka yidhi hayeeshee ugu dambaystii way isku raaci kari waayeen naasaha haweenku baruur iyo jiir midka lagu sheegi karo markuu heli kari waayey marmarsiyo uu cigaar inay ku xujeeyo ayuu wiilwaashiskii soo gabagabeeyey dabadeedna nin waliba reerkiisii ayuu u dhaalmaday iyada oo lagu wada howlan yahay helista jawaabaha su'aalihii cigaal soo jeediyey fii dambe mar ay tahayoo xoolihii ay xadyaha ku xasileen ayay wiilwaadii aafadiisii isku keliyeysteen wuxuu uga waramay shirkii iyo sidii ay wax uga dhaceen wuxuu ku yidhi raggii shirka joogay nin keliya ayaa saddex jeer iina ekaaday wax lulmoonaayo oo hurdahayso hayeeshee kolkii aan weydiiyey sababta uu saddexda jeerba la lulmooday ayuu ku andacooday wixii uu la fooraray inaanay lulmo ahayne uu ku hamiyaayey arrimo wareeriyey oo uu jawaab u waayey
سدح الجهر بروح صوبا دقي سؤال الله يا بايو توابته ذا شركي أو إدري وقرن وعي السجينة لوجو قرابي سيدا درتين أنا وانا وان إسكدة هي كل كي أنا وعي من مرسيدي عن كحك شيءه كل كشرع عليه حاجة قرنة نكمل مجا عيسى يشك ذهب أيام الكا كتري إسكس حاجة لهذو شركة دم بيرجو سووا ما عندهنه أيام واحد نكا كوجو يري أستان هذا المرنبا ku garan waayay doonin dhageystayaal barnaamijka dhaqanka iyo hiddo maanta halka ay noo jooga waayay toddobaadka soo aadanayo waayihii iyo sheekooyinkii weelwaal qaybtii ugu dambeysay hadduu eebo ilmo waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA da waana qaybtii 14aad waayihii iyo sheekooyinkii garan weelwaal dhegaystayaal intiina barnaamijyada aan ku taxanay sidaad horeba u ogaateen ayaal ilay wuxuu ahaa nin dhiiran oo wiilwaal far dheeraatay ku noqday wax kale iska daayay gurigiisa ayuu u daba maray sidaa darteed buu garaadku in badan ku dadaalay inuu u helo marmarsiyo uu ku dilo marnaba se taasi uma suura gelin waxaana u dambaysay xeeshii ay afadiisu maamisay waa halku xamay sheekadii la baxday ee geedka shir ka dhacday ayaalna uu ku degmi waayey wiilwaal oo ay ka go'an tahay inuu dilo ninka dahaba soo damaaciyey ayaa iyadii ka durraantay inay magaciisa u sheegto markaas bay ku tiri cidna magac dhabi maaye tilmaan baan ku siin habeen dambe intaan u yeero markuu ii yimaado ayaa ninka go'iisa sana tafta ka goynaya adiguna markaad geedka isugu timaadaan waxaad isu fiirisaa go'iisa iyo go'yaasha ragga kale ninka isoo haweystay waa midka uu go'iisu taf go'naan doono hawraarsan ayuu yidhi habeenkaana sidaas bay ku kala seexdeen maantii lagu ballamay ayaa la isugu yimi geedkii lagu sida jiray siduu tashigu ahaana xalay gelinkii hore oo dhan wuxuu ciyaal la joogay dahabo oo uu qalbigu u ruxanayay caweysin dambe ayuu ka dheelmaday isaga oo faraxsan asii aan ogeyn go'a uu huwan yahay inuu taf go'an yahayoo mandiil ay nabasta soo gashatay ay dahabo kaf kaga siisay hadiya jeer ciyaal iday geedka shirka uu ku soo hormari jiray maalintaasna iyada oo rag yari fadhiyo ayuu soo gaaray go'iisii intuu doonyooday ayuu nin ay shax wadaag ahaayeen jaro la dhigtay cabaar kadibna intay shaxdii iska joojiyeen ayay ku biireen raggii kale oo marna kaftamaaya marna iswareysanaya waxay kaftanka iyo iswareysigaba ku sugi jireen garaadka oo ay u badnayd goor uu raggu jecotaday inuu geedka yimaado ciyaal oo dhagaha u raadicinaya gabyaatix uu dhowaan tirshay ragga ku maaweelinaya ayaa gundihiisa eegay suu wuxuu arkay go'dii uu doonyeysnaa qaybtiisa hoose oo cad idili uu ka maqan yahay markaas buu inta yaabay hoos isu weydiiyey tolow go'o waaba cusbaaye yaa tafta gooyey dareen baa galay weli wuxuu xusuusan yahay shirkii hore siduu ugu sigtay wuxuu u qaatay kanina inuu yahay shirqoo la rabo in dilkiisa loogu marmarsoodo sabu inuu haddaba si deg deg ah maanka uga shaqaysiiyaa lama gudboonaan markaas buu sidii isaga oo la faqaaya raggii geedka fadhiyey midba mar soo dhinac fadhiistay go'i uu nin waliba huwanaa ayuu taftiisa cod ka gooyey si go'yaasha la qabo oo idili ay isku mid u noqdaan kiisa keliyihiina aanu u taf go'naan goortaas goor aan ka fogeyn ayuu wiilwaalna madashii soo gaaray halkii geedka ugu hooska badnayd ayuu salka dhigay markiibana wuxuu bilaabay hadal hadoofaho uu ku qarinayo dantii dhabta ahayd ee uu shirkaba u wacay wax yar kadibna intuu hadalkiisa kadisa u hakiyey ayuu seeftiisii galka kala soo baxay tii oo gacantiisa midi ka walaac leh ayuu la dultagay ciyaal kuna yidhi muxuu ciyaalow go'aagu la taf go'an yahay kiina isaga oo aan jawaabin ayuu fiiriyey qaybta hoose ee go'iisa wuxuu iska dhigayaa wuxuu garaadku sheegayo nin aan markaas ka hor warba u haynin haddana raggii shirka fadhiyey intuu isha wada mariyey ayuu wiilwaal kor u eegayo ugu jawaabay garaadow waa runtaayo go'ayga cad waa ka maqan yahay maxaase aniga igu goonni ah haddiiba inta badan ragga meesha fadhiya ay go'yaashoodu wada taf go'an yihiin mar qura ayuu nin waliba go'iisii hoos u eegay mase cad dhan baa ka maqan yaa baa lala kala jeestay garaadkiina amankaag buu la madax wareeray maalintaasna ciyaal xujo waa loo waayey xisibtiisii weynayd ayaa badbaadisay ha yeeshee wiilwaal weli ma samrin
goor aan la filayn ayuu wiilwaashiskii soo gebagabeeyey isagoo guddoomiyey ayaa mooyey ragga kale inuu geedka ku kala dareero sababta sidaa degdega uu shirka uu soo gebagabeeyey waa la garan waayey waxaase ka darraydoo ni sheega la waayey sababta uu cigaal keliya ula haray inkastoo aan cidina la ogeyn haddana waxaa ka go'nayd inta aan qorraxdu dhicin inuu cigaal ka faraxasho sidaasna uu ku eedsiiyo dhiiridii uu afadiisa ku haweystay waxaa geedkii isugu soo haray wiilwaal cigaal iyo labadoodii sange oo meel u muuqata ugu shakaalaa dabadeedna wiilwaal oo maagan inuu ku asadihiyo sabab ka duwantii uu ula haray ayaa cigaal ku yidhi in dhaweed si gaar ah uma aynu kulmin sidaa darteed baan waxaan gartay ilaa qorrax dhaca in aynu iska sheekaysanno innaga oo manjamarayn iyo taxta xaash banka tigtiga ugu dhex saqaafayna weedhaas iyada ah cigaal umuu riyaaqin wuu dareensaday wuxuuse goostay inaanu taladiisa diidin isla markaana uu aad isaga ilaaliyo ha la yeelo garaad ayuu ugu jawaabay isaga oo weliba u ilka caddaynaya waa kuwaa haddaba iyagii oo bartamaha banka dhex saqaafaya labadoodii baxdowna ku jooga mid waliba qalabkiisii dagaalka ayuu ku raran yahay danta garaadku waa cigaal inuu gaadmo ku ah oo inuu haad ka helo oo markuu isdhigto uu labada waran isu dhaafiyo waa kuwaa isgarab wada labadoodii farasoo si qabow ula kadlaynaya wiilwaal baa sheekaynaya oo hadba iska keenaya qosol aan bushimaha dhaafsiisnayn cigaalna isaga oo ka digtoon ayuu ka warguraya ilqooreedda ayuu ka eegayaa wuxuu og yahay ilmilicsan allaha ka dhigay hadduu ishalmaamo inuu halhaleel kurka kaga jari karo gacanqaad kasta oo xaggiisa laga fili karo ayuu si dhiifoon ugu toogxayaa haddii ay cabbaar sidaa ku wada socdeen wax ilbaad ahna uu cigaal ka waayey ayuu wiilwaal ku tashaday inuu xeesha beddelo faraskii uu ku joogay ayuu ka degay markaas buu cigaalna kiisii ka degay dabadeedna iyaga oo labadii neefta xaabanaya qorraxdiina ay sii galbanayso ayaa waxaa wiilwaal u muuqday haad gorgor iyo dafo miirana oo meel dhulka iyo daruuraha dhexdooda ahee haabaysa kolbana dhinac u dilaamaysa mar keliya ayaa waxaa ku soo dhacday inuu haaddaas cigaal ku jeediyo markuu kor u eegana uu luqunta ka rido kolkaas buu inta socodkii faraska iyo kiisiiba hakiyey wuxuu ku yidhi cigaalow bal maleeyo maxay haaddaasi ku dhacaysaa cigaalna ilen waa nin dhab u digtoone markiiba wuxuu gartay dulucda su-aashii wiilwaal isaga oo aan kor iyo hoos midna eegayn indhihiisuna ay gacmaha garaadka dul joogaan ayuu ugu jawaabay marba labadeenna kii eega ayay ku dhacaysaa wiilwaal baa kolkaa candhuuf dib u liqay waxay ahayd maantii uu naftiisa u qirtay xirib iyo xeel af iyo adin sir iyo saaq sina inuu cigaal iley kaga saari calayn waayey markaas buu go'aansaday inuu la nabdo dabadeedna wixii hub ahaa ee uu sitay intuu dhulka ku daadiyey ayuu gacan salaameed u soo taagay isaga oo ku leh ina adeerow galabta laga bilaabo colaaddaadu uguma jirtee tayaduna ha kaa baxdo marka hore ooryahayga iyo guryahayga ii daah mugga xigana garaadka aan ahay sida dadka kale iigu maamuusoo shirka bartilaha igula akeekamin hana isku kay taagin cigaal bay kolkaa neef kululay ka soo gudday inkastoo dhiiladii uu qabay ay laabtiisa weli wax kaga harsan yihiin haddana hadalkii uu maqlay wuu u bogay markaas buu ugu jawaabay waa tahay garaad taladaada ayay ku dhan tahay loona noqon maayo waa hawraarsan iyo guddoon garabtaasna iyada oo ninna aanu midka kale ka irdhaysnayn ayay reerahoodii u kala carraabeen waa dambe oo uu gaboobay ayuu garaadku sheekeeyey wuxuu ku dheeraaday hoog iyo baa wixii uu rag ku falay wuxuu ku xijiyey wixii isagana ay rag kale ku markadeen iyo tabihii ay uga saarid caleeyeen si gaara wuxuu u xusay arrintii isaga iyo cigaal iley dhex martay ee ay waagii dambe ka heshiiyeen kolkaas buu sheekadii wuxuu ku soo idleeyey rag hooyadiisna waan u hayayo walaalow wax uu ku dhaamo waan waayey taasoo noqotay hawraar ay soomaalidu ku mahmaado gaar ahaan markii la isla helo tan eebba mooye awood kasta oo kaleba inay soo hudin leedahay dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa ha inoo